mid baa midka kaleeto waxa weeye dabada laadka ka dhiftay ninkii marka dabada laadka laga dhiftay inan yaro wuxuu ansaari ahaa wuxuu yiri yaalal ansaar aw reetolkii ansaar awaye kii kale dar wuxuu yaalal yaalal muhaajiriin tolkaygii muhaajiriintu awaye waa laba magac oo magacyadii kitaabka iyo sunnaduba ay sugeen ah laakiin maxay u adeegsadeen qaab xun baa loo adeegsaday nebigu arrintaa markuu maqlay wuxuu yidhi abi dacwa aljaahiliyati tadcuuna wa ana bayna adhurikum war ma waxaad iskugu habar wacanaysaan habar wacadkii jaahiliyadii iyo kufrigii miyaad iskugu habar wacanaysaan dacuuha fa innaha muntina ka fogaada qurun weeye qurunka ay leedahay maaragtay qabiilku uu leeyahay indheheennaannu ku aragnaa ilaahay aan uga baqanno ummaddeenna aan ummadda isku soo dhowayna mas-uuliyaddaasuna waxay saaran tahay salaadiinta intaan dowlad la gaarin salaadiinta ugaasiyada boqorada dadka guddoomiyaasha ah oo qabaaishu ay doorteen hada wabilahi tawfiq wsal allahuma wasalam calaa muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin jasaaka allahu khayran shiikh aad buu u mahadsan yahay guddiga qabanqaabadu waxay aad iga codsanayaan in waqtiga aan ilaalino maadaama waqtigu uu aada ciriir noogu yahay marka dadka aan u yeeri doono waxaan ka codsanayaa inay taas ixtiraamaan intaanse u yeerin waxaan rabaa inaan xuso meesha dadka jooga keliya ugaasiyo iyo saldaano iyo boqorro ma aha garaadaa jooga malaaqiyaa jooga dad badan oo maxaa duubkii dhaqanka soomaaliyaa jooga insha allahu tacaala kuwa aan iloobana haddii aaleedmo intaan barnaamijka kusoo noqnoqonayo ayaan xusi doonaa sidoo kale siyaasiyiin baa joogta xildhibaanaa jooga labada gole ah wasiiraa jooga dad siyaasiyiin hore oo soomaaliyaa jooga saraakiishii dalkan usoo halgantaa joogta dad badan oo muhiimahaa jooga iyo madaxdii dalkan maxaale xornimadeeda kasoo qayb qaatay marka dhammaantiin idinma ilowsana waana xasuusanahay insha allahu tacaala markaan mar kale waxaan rabaa inaan kelmad kale shiikh kala siiyo anoo isagana ka codsanaya inuu aada hadalka noogu soo gaabiyo waa sheekh nuur cali jimcaale soo dhawo sheekhuna insha allah jasaaka allahu khayran asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan dadka muslimiinta ah ehelka ah walaalaha meesha iskugu yimid mansib kasta oo ay ku joogaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan rabaa inaan baraarujiyo saddex kelimo oo kooban kelimadda ugu horrayda sidii sheekh cabdullaahi uu yidhi unbaan ayidayaa qaraabannimada in si aada loo xidhiidhiyo nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam maka markuu joogoon weli salaadda la waajibin qaraabannimada waa amri jiray waxaana nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam xidhiidhinta la xidhiidhiyo in bullaal adduun laga helo janno aakhirana lagu helo siraadkana uusan ka gudbin qofka qaraaba goyska waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam maa min dembin ajdaru an yucajira allahu cuquubatahu fi dunyaa maca maa yaddakhilu lisaaxibihi min albaqyi wa qadiicati raxim laba dembi ma jiro wax cuquubadoodu adduunka uga soo degdegi og tahay ayadoo middii aakhirana loo kaydaynayo midda koowaad oo adduunka ciqaabkiisa lagu helaa waa qaraaba goysnimada tan labaadna waa gardarrada dadka la yska gardaraysto la laayo la dilo la dhaco waxaa lagu helaa dul adduun iyo cadaab aakhiro marka kelimaddayda koowaad waxay tahay in qaraabada aad loo ilaaliyo sida ay tahayna shiikaas caddeeyey oo qaraabanimadu macnaheedu waa weynya mid balba midda iskaga dhowdahayna u kala xaq badan tah qodobka labaad waxaan leeyahay dadka ehelka ee meeshaan ku doortay hoggaanka ee ehelka iyo qaraabada hoose ah waa in ay aas-aas inu noqotaa qof kasta iyo qoyska toos soomaaliyeed ee dhisanaya hoggaanna waa inay aas-aas u noqotaa ilaahay qowlkiisa wa tacaawanuu calaalbirri wa taqwaa
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وإن أساس النقطة وناك سمينتيس إيهمان سورين تيب وإن لا يسكب بحيستا الله مدوبة وإن أن لو مدوبين همان سمين تيب إيهد قدب ضد لغو حد قدبو نفتو ذا مالكو ذا شرفتو ذي حقو ذا وإن وح لو مدوبة أين نقطو وحويا وناك سمينتيس حق أوليه قفكو إنو إلا شضو حق الأوليه أنو إسكب بحيو شرطي سنو ضدك كعيريو كلمة دا أغوط دنبايدا أنكو سوقتما يا واحد تهي نبيغي نصوبان صلى الله عليه وسلم هو غان كردقان كأدبو إلى ليشري ونتيح دلي شري بيشو ضدنا أساقو أيابو كالحريري شري سيداسي أهايين وحا كينا يينا وحي أهايين داد أمانالي أو أن كتر تومين ربطان كدنتو ده أي أمد ده أي متلان دنتو ده أوفتاغن وحكستا ألغو بحيانا أي سبيعكر إن لغا الليحيو داد نوع عاس أوتاغن أي أهايين قفكو مركو نوع عاس يهايا مقع ونكسانو كهارا إلهي أكتي سانا قيمو كياشا صحيح المسلم كان وحا كسو غان نبيغي نصوبان صلى الله عليه وسلم إنو يري ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش للرعية وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة قفك إله أمت راعي أغدقو مسؤول أغدقو أردن تمالكو لمانا أساقو مسؤولية داس خيانو سيدي إهد أغدن جنة إلهي واكا حرما وإن مركا أغدن باقنك هغانك سياسة دمان قفك إسيرا هذا أديك وحجار أو مصلحة جارا منصبك أمدك وجار دل الدنيا مت آخر رحلة ضانا لكن قف كيسير هذا أمانة جدو تاريخ ونكسن بكهاد كهرايسا إلهي أكتي سنة أمانة جدو ونكوج جارية وحن لي هاي أول لابن نو أصل كاس ونكسن سي أمد نمو إيا قبيل نمو إيا الدولة نمو أن جبت بعدنا كلمة ديدنا انت سيكون قابل وبالله التوفيق وصلى الله على نبينا محمد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ نور أدبو مهاتسيني هاي سيدوي لشقي مركان هرتا وحان رباعينا مركان ايدن حسوسيو محان ما انت ماشان وجوغنا بيلا الصوماليو دو ولا لا مين انت يسوكو تغين او ايدن عكستا كهل لين اي وحي قو عاصدين ان اي تلي توفيق وناق سيقو يمادان اسلام مركان وحي دورتين هقان ايكم مدى يسيهين هقان كاسو اه دكتر بروفيسور عبد القادر محمد شروع ان اني اسغس كلام سنه قنا marka taariikhu ii leeyahay ilaahay waxaan uga barayaa insha Allah ta'ala guushaas iyo hawshaas baaxadale inuu ku garab galo umadaana uu u noqdo qofkii toofiiqdooda ku hoggaamin laha markaan waxaan jecelahay inaan u yeero hadaba beeshaas madaxdooda nin kamida isla markaana ugaaska uradka ugaas Hassan ugaas Muhammad ugaas nur ayaan rabaa inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo fadlan ila soo dhaweeyo insha Allah ta'ala bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ولا ليال ولا لهان حفلات دان كسو قيب قلي أولايس كالي أولايس كودو مغدو حل كستا إيا مسؤول نما كستا لي كل دمانتين ولا عليه codkii aan ugu baaqnay oo walaalnimo oo xafladda inay ka soo qayb galaan ahayd sida sharafka iyo qiimaha iyo wanaagga leh wa soo qayb galay ugaasiyada iyo sultanada madaxdo dhan kulli dhamaantiin waxa in ku filan oo kulligeen idinaysa intaan meesha fadhidaho rag iyo dumarba madaxbay u badan yihiin oo qof walba dad walba kulligiis dadkan waa dad maaragtay madaxa waa dad la soo aruriyay waa dad ku tala galay xafladan waxaan kulligeen idin daaqdaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal soo dhawaada sida aad xafladan
هبار قدير ميشان لدغي لبسانا سعوتي هوبيا لدغي حفلة دانو مانتا وحاواية قدوم إياها النبادة قدوم إياها النبادة على مسار كيسا شروع وادو جدا مسوي كيسا انتي آنو قوم أركيسا وارنتي هبار قدير يسو دهده دي انتاسا اللي سوي ده لبسانو ما أنت حفلة دانو وحي أي أرنتي دو تهي ولا لها كسو قيب قلي أول عطسدي أو سيدا شرف قلي أو قروح دالي أو موقال قلي أو سيدي آنو عطسنا إني حفلة دان كسو قيب قلا سيدا أغو قروح دبادان أغو سو قيب قلي ولا ليا الآدي آد بادو ما هتسنتهين ولا النمو وأهل نمو وأوضع دلناي وأسكول النهاي وحن انكبل انقاضينا بيش هبر قدير وحن أفكو ذا كهاليو أنا كبعدنا أغاسيدي يا أي كهالي دونان وحقرت كورنا هبر قدير سيدا شرف كالي ودوغا سوق عيب غشين ودوغا النقي يقوطسيغا النقي سيدا شرف كالي ودوغا سوق عيب غشين هدي أي دودة هاي يا هدي فقط هبا مال الله ماشي أما قدومي على مساريو أما وقاس الوقت دوبيو إنا نكسو قيب قلنا أيان وقبلنا هدي إلى هاي يراهدو ووحان أوضا دلاني ووناقا نتوستين أنا قبا أورت اللي يقومسي دي إقا أمال دورو ويري والله فردنا أنه إن شاء الله هو أنا قاري دونا aad iyo aad aad umma hadsan tihiin farxadeeda maba koobi karno een waxaana aad u naashnaashi doona hal la soo gaabsha hadalka la yiri inta iga dambeeyda oo ka hadli doonta waxa kaloon rabaa inaan ku daro arinta salaanta iyo hambalyada iyo walaalnimada shirkan habar gidir labada sano soo socday maanta meesha lagu gaban gabeynayo gudoomiyaha lagu caleemasaarayo dad badan baa waxay is yiraahdaan ayay mugdi uga jirtaa waxa la yiraahdaa habar gidir waxaan ayuun labada sano soo wada maxay yihiin waxaan meesha ka cadeynaan u sheegayna habar gidir waxay wado shirkay wadaaho shir nabadeed waaye shir walaalnimo waaye israac walaalnimo waaye siyaasad kuma jirto shir dhaqan waaye شير دقن واي وحام مرقات فور كذا وحو الباب مرقات فور اللوربا وحام مرقات فور كذا ضد كلا الدلبي وحفلة دهن يميت ومال كستا لقدام لي أو سومالي هذا ولا لها وحد أركيسان أوجاسي دي على الدلبي سلطان دي على الدلبي دقن كي على الدلبي هذا قف والباب وواي أكته إن هنا يماركتي أي مرك أي ساحين وحسي على سدادي وحقابرا وحان سوتاغني قفتي ددكي مغدي اول اوغ جرو هبر قدير مخاي ابويو اي ودا اوها وحان رمنا مانتا حفلتان انان كا عدينو انان وحان ودناه اني تهي انان اسراعني هبر قدير اني ميدوغدي اني ميداي ميدوغداس اي ميدوغدي نا ما اوغ هاري دوني وحان سوتاغني سوماليو دن سيده ميدوبليه ايادان كورا جوغنا إن شاء الله هدي إلى هاي جنا وحنا رجعي هنا إن يمد ما أنت ماشان قبل الله وتمالك استوى سومالي يشوفته إن تيجي دونتو وحنا دين شيء هنا وحنا إلى هاي كرجعي هنا إن لديه دونه سومالي أنا بدنا أي هاي ستو حاجي كاتي مدو يا عريو بالله باي هدا وحنا نقد دون تاه برجي درا بالله باي إن شاء الله تعالى رجعي هنا كسر دوادا walaalaha intii aan dhaafay inka shirka inaan u furo ayaa aniga la ii soo taagay waana laga hadli doonaa ama walaalaha noo yimid ha ahaato ama dadkii beelaha iyo habar gidir ha ahaatee
انت اسعي او ادي هذا اللي يورك ضد بضن عليها اللي سوده ويهو الهي وحان كبر يو ربي كبر يو الهي وحان كبرنا ولا عليه جدك دير وصومر ايا جد او كي مدبا سامه هذا الهي كوي حجكي لقوا هذا الهي نوكرنا الهي انه وحان كبرنا الدونك انت يكون له شرف ايا قروح انا يكون له الاذان اقرانا الهي جنادي كو عروشو كل دمانتنا انت اسعي الهي كبر ينا كو سوده وهذا ولا عليال wada tashi ugaasiyada iyo suldaamada iyo waxdan waan ma kala tagi doono waa wada hadli doona arintan bilaabatay inay meesha ku baabado lama rabo waxaan rabnaa Soomaaliya meel ay joogto nabadaas inaan gaarsiino ku soo dhawaada waa ogaan inaan tahay inaan kulli dhamaanteed waa ogaan in Soomaaliya dhan ay joogto waa marka inaan wada gaarsiino oo waa gaarsiinta aan sheegay waxa weeye inaan meel walba nabad geyno waayo ewaan oo inay dhan soo dhayeen ku soo dhawaada walaalayaal wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh en wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh en ugaaska waa kulli hore u sheegay hadana dadka gudiga waxay u codsaneen xusuusiyo markay hadaan dadka idin ka qasayraa leh hada en insha Allah ta'ala barnaamijkan si fiican u gudagari doona en qaabkan raba inaan wax yar idin bidaamiyo insha Allah ta'ala beelaha meeshan ku samaystay golahan gudoomiyahaana ku doortay Soomaali weyna cazuntay ayaan waxaan rabaa inaan kelimad kooban siiyo kadibna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee martida ah meesha ugu sheeysay ka yimaadeen ilaa meesha ugu sokeysay inaan mid ugu yeero insha Allah ta'ala marka waxaan idin ka codsanaynaa inaan waqtigan ino ilaalisaan fursadaasna aan insha Allah ta'ala dareenkeena iswada amaahino markan waxaan u soconayaa oo u gudbaya oo aan codsanayaa inuu iso istaago een mira abdulla jimcaale oo wakiilka ugaaska beesha dudubli een insha Allah taala miran marka ku xijineyna ugaaska een marka le waxaan rabaa in aad ii sheego dad aad muhiim u ah jooga halkan marka hadii aan idin magacaabin fadlan la iga raali ahaado een halku dhiga shirkana waad ogtiin assalaamu alaykum tarahmatullah soo dhaw wa mira geedi jimcaale hay hay assalamu alaykum wa rahmatullah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ummada soomaaliyeed oo walaalahaana oo meesha isugu timid gogosha ku wiidhigay iyo kuwa ka soo qayb galay salaanta sharafta leh oo soom oo muslimnimada taabanaysa oo ah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan idin salaamaya salaanta ka badi hadal wa hadalkii hore ugaaska igoo horeeyay yiri asagii inaad daba socdaa waxa weeye gogoshaan raga dhigay waxa weeye beesha habar gidir iyo adeerkood maxamuud hiraab oo gogosh oo midoobay kuna midoobay inay ummada Soomaaliyeed minnimadaan oo kala gaarsiiyaan uguna yeeraan uguna gogol dhigaan halkaasay martay qeyr Allah ka dhigo sida aad uga soo qayb gasheen oo aad gogosha la idin dhigay goglaha uga soo qayb gasheen ajir iyo xasanaad Allah idin ka siiyo kuwii gogosha nabadgelyada lagu rabo wax ka qaatana Allah idin ka dhigo gogoshaan waxaa loo dhigay oo hawshaan loo sameeyay nimanka magaca habar gidir sheeganaya iyo adeerkood maxamuud hiraab in ay burburiyeen dowladdii hore raggii burburiyay inay u sabab ahaayeen ka bacdina ayna maamul dhisin maamulkay soo dhiseen madaxweyne Soomaa ayna dhisin gudoomiye waxay soo dhiseen beesha maxamuud hiraab iyo habar gidir ay soo dhiseen oo hobyo lagu soo dhisay ujeeddadeeduna tahay in qalabka la iska dhigo walaaltinimo iyo nabadgelyo ummada lagu dabaalo laguna la socdo wixii dhibaato oo wax ka tabanayana ay kala xajoodaan gudiga ay dhisteen oo ay dhisteen habar gidir waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeeday waxaan idin kugu baaqnay oo gudigu loogu dhisan yahay oo gudoomiyuhu u dhisan yahay in kama xignee ku soo dhawaada nabadgelyada wax ka qaada wanaagga wax ka qaada muslimnimada wax ka qaada waa aatihiina tullimada wax ka qaada qoladii wax naga tabanaysa oo tabanaysa wax dhibaataa oo loo geystay waa laga gudiyaa jooga u dhisan oo farsamo ayakaa ka shaqayn doona waa lagu qanci doonaa haddii ilaah uga dul ogolaado ilaahayna waxaan ka baryaynaa
إن أرنت أس آم باللوني وهو شيء آم وانه سوماليو تيس كن رعدا الله كدو ساس إلهي بان كبرينا وهذا الكي هوري رجي هورا وركي لما يو علماء وقو هوري علماء وركي أسيبتي أنوغونا هذا البدل ما آم وضو وحان ربنا ساس آن هو شاس آم وانه إلا أنه قرب سيدين كمن نغطين لين كحيقين هو شيء أباه نيت سوماليو أيتهي من نبض الصوماليين مقدس ويه وقاسي هذا هي النبض دون نضو وحي شعبك ربان أي أم راديان مويانا وحكا لما أي كيري كرايان وعن ربنا إن هذا هو شاس صوماليا يسوت أكتو كنا بمذوذو نكي إنو وحكا تبانا سسحة أوية أوية مادير إن عليه رومالين بالحركة ساكا يستاكتو أيدي أنا كاقا عيل قبا إنو يرادا للربا أستاكونا وحال الربا إنو كداويو أنكو أريد أسا هو شاس قصيدا هذا البدن به مايو سومالي يهنه لاتو من نبدا اذا المقدس الله كدب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مرقيد جمعالي ومهتسين هي ان شاء الله تعالى. وحن روانا اذن حسوسيو ان مدي انير ان هرتم اسقلوه وحيكويا لان دتك مدح فودا في اي بي فدي ان شاء الله تعالى مسقلوه هذا اذن كو دويين سيده كلو وحا جوغا dadii oo ka shaqeynaya caafimaadka qofkii u baahan daweyn iyo baaritaan iyo tijaabo insha Allah ta'ala hadii ciidan naga xanuusto waxa noo jooga gudi iyagoo ka shaqeynaya dhinaca caafimaadka saxaafada ayaa barnaamijka naga qayb galeysa sidoo kale waxa la iga codsaday in TV-yada Somali Cable iyo Universal aan idin sheego inay live hadda barnaamijka u tabinayaan oo dunida oo dhan naga daawanayo markan waxaan jecelahay inaan kalimada siiyo ولو لي شيء إنه قدر وسجل دونه قدوميها قبل كا عمر محمد محمود عمر فليش هسي هاتي كهر إنت أنا عمر سجل وحن كلمة الصين يا إن شاء الله تعالى وحن ربعنا نسيو سلطان علي هرسيد سلطان علي هرسيد إنه سود وهذا إن شاء الله تعالى أو يسقونا كم إذا وحجرت كا إن بيشن مانت هوشن هل كان كويسا سلطان سود إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد تسليما كثيرا كبيرا دمان أنا وحال إلى سلطان علي السلطان أحمد نور سلطان على ورسيد وانين أسوي وحربا هل كان وربذ رمي له هرت مركز كواد وحربا هنا نرام habar gidir horta dawlad ay burburiso ma jirto taas waxaan rabaa inaan si gaar ah u sheego ummada Soomaaliyeed ay habar gidir kamid tahay waxa Soomaalida habe ummada Soomaaliyeed waxay rabtaan la rabnaano cid kale gaar uga ma noqon karno kaliya wax ma sameysan karno kaliya wax ma qaban karno waxa soo dhawaa meesheed كلي هذا الكوحان ربعين هل قضبه كلاتان تلمامه ولا ليا المركب كواد لما قف والباه مقع وسته من جهة الدولة هالنقضو لقن هالنقضو قاب كلا هالنقضو تاسا يا نك السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورنا وأور هذا الوالد قضبك كلوعوي باشان وحوي أنجو هرت وحل لجها الله يا واد مغليسان لبس نور دو أيان سو وذني محاكل فوي وحاكل في أنجها برجدرة كلا النبات جلي ويني مركا رون تربتا وايس دلني وايس نباتيني عقل حمد النوع عاسو إنا يستنقص النقرة يا فكر كقاعدة هذا نسكون منه وحن قوان سنلي قدومي سودة وو ما شاء الله سودة وو سودة وو سودة وو هو استاغ قدومي سودة وو
الحمد لله حمدا كثيرا يوفي النعمة، وأشهد أن لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، وأشهد أن سيدنا محمد سيد العرب والعجب. قدومي هذا وقدم بي وكسور دوينينا قوشان أيضاهان كسور دوينينا الحمد لله رب العالمين. هل كي يجي أيان كوده هيا أنا وهدان كلبت بعد وإننا تشي أن أسكوكوني من تشي أن أسكوكوني من هوبيان لتقني وكهدلني وايس جرا عن سيف عن نوض هذا الني ورسيكو وذا النوران كرنا أيان قوانسن قوان كأن قاد الني مركوحة كم ذا هرت بعشان وإنا كتاب كإلهي كتاب كإلهي إنا كم ذا ونه وأيس دعين وحكلا كتاب كإلهي إنا كم ذا ونه قاد وأنا ككتاب كأستجا إنا كم ذا ونه نكو قاد إتكستنا وحن وقبا قينا إنا كتاب كإلهي سيقول نقمل هذا إنا نلقى هذا التنوار ربنا قضبك كلوس وهر وحوي أنه مركان انتا سامايني وحن صور دافي وانا فلني أنه حكم كيسي كوان مقالة عذاذ اللي يراد يعني وحن لقود دلينين أبر قدرة نكي دلان قبلني قعنتا كسارني رقي مكتيس يهوشي صلاح مركا وحوي كتاب كوا فلهايا وانا الشقين هيا انت اسوا مداس وعن ربا ان هذا الكلا اراد ولا ليال انغ وحيالها ان كوغو ييرني وها كميدا ترىذا ان اد نل ليدين ترىذا ان اد نل ليدين عدسان انهي ترىذا اد نل ليدين قاب كان نل ليدين اسمها نل ليدين عقلي قاد نل ليدين دل كان نل ليدين هدان انغ وحت اسمك حسين وها وي وا وح فروي برنامج كاسو برنامج فروي عقلي جينا نباهن هاي حو جينا نباهن هاي وذا شركي سان نباهن هاي كاسو يمتك عن ربناينا قوة النولان ولا ليال هذا الكلام سوق عبيا ليري مرة بينو يقصي فوقادو أو مدبم بديبتو وحنا هذه عاد ربناينا نلان كل يشروع واو ذا التقاني بروفيسور كواو ذا التقاني ركب ضم بايقانة وأنا سوف شقي وأنا إن أضيف مدرير سوف شقي أنا كقدي جالس السجع واسق وأضيف وياه الباب كنا جلس وجن الها يا كذي جينا الباب كنا جلس وجن الهاوي أنا وروح ويا سلادين تاني يركب شلتك وحنا هاي متقانة مرجع الله صور نقل الله يدبر ذكاء وقعنتك ويا نانو وعن هذه هذا ربعنا هالكان كيراد مركلة وما سنتين مركلة وحن ربعنا نيراد ثلا لين كل لين كل هي ما هي إني ثلا هو ذا اللي أنا هي ناي نقول عن سيا أو نقول قرب قبطة وحصوهري أرنت اللقى هذا هي جوجشة وأن كارلين جوجشة أن أيضا كسوكو والنبات قليا ذا أن نقول أن كوبا قيلو ده كورنا أوباها وحنا لها نبت قليلة أصل لقلينا إد كستوا وحنا قتير صنيز أما عدد كصومالية ها هادين أما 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 أجنبي كلا ها هادين عدو والله با نبت داسان وقب باقينا ولا لو ذا حاجوننا إلهينا وحنا كرتشيننا إنا يبشو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلطان كأدو ماتسيني هاي وحنا كرر اللي قلنا يا مجا عمرك هراء أنا وذا شيجين مركا إن جزاك الله خيرا أدو ماتسيني هاي إن ولا ليال وحنا مرينا يا إن أدمر كان حوجا دقي إن فرتان أماد مقلايسين وحنا نقصو بيري قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مجال ذا مقدشة مدن عمر محمد محمود عمر فيلش وحنا جعل الله هل مرنا تصعب كي يقصو دويسان دنيكو ماتسن مدن قدومي كسو دوو حفلدان وحيربا كاهوريي وحان ربعينان كو حسوسيو ميشان وحفرية دادكي دوبابكا ومدى الصوماليات ميلكا سوايا كنوشهاي لغا سو بلابو دو ديغانكا صوماليدا إلا راس كامبوني دادكا صوماليات مداحدو دي كوغو مهم سناء ايهالكا فرية وحاك إنا يسوكو يمادين إنا يكاقيب غلان حفلدان بيشان صوماليات أي نبادا اقو باقضي صومالي انتي ذكري كسو دوو مدن قدومي انت كاهو الرئيسي وحي اهيد كليا سو دوين ايا فوريتان سو دوو مدن قدومي وحا مدن قدومي ان عيسى فديا اون جعلان لها انان هالمر الى حستان رزو نزارك وحيين كي هوري الصوماليا
ويلك أو دلعي دتك الصومالية تاريخ ذي دتك أقومهم جوا وين عمر عتيق غالب ومحمد عمر عتيق غالب أو كم إذا وحان مركا وقفها إذا سنة فرصة إن أنا سجن كل سلامه أنا إلى هذا الصومالي وهذا سوق بتين والوجه مركا أدبن كل سلامه يا ملاحظ كنا وما سين كل جود مركا وحان جعل هاي قدومية إن شاء الله تعالى أنا وقوله فرصة سين ده أنا وحلا يقعد سين وبرنامج كيسة عن صوت دجيو هسه هاته كلية بشي جوجشان لكتي أو دتك صوت ويني سي أيان ربا إن الله أفتو عبد القادر حسين جدي أيان مركا ربا إن نويرو عبد القادر حسين جدي وقاس عبد القادر حسين قدير سدوا عبد القادر بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم ضمان أنا أقول بلاه هيا قدوميها قدوم كهبر كدير دمان سلادين تبقى قردة سياسيين تا قدوميها قبل كبنات دغب قبل بنات كم إذا دمان إنك قفك صمت قامس كل يوم كل سلام هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمان تفرح دو النواه إنه راس بدن guddiga habar gidir ay ku baaqdeen Soomaaliya oo inay ka soo qayb gasho imaatinkoodii ma taqaanaa war uga madcelinayna dhamaantooda ka soo qayb galeen aad baad u mahadsantiin baan leena mid labaad hawshan aad arkaysaan hadaan anigu markaa ahay guddoomiyaha beesha beelaha ka mid ah habar gidir waxaan anaga hadii jir u wakiilana hawshayada waayna imtaqaan wixii hadda ka dambeeya ayaga inay wadaan ay tahay waa gudoomiyaha ama golaha hoggaaminta habar gidir ama golaha hoggaaminta habar gidir dhan inay wixii oo dhan habar gidir leedahay oo midnimada laga shaqeynayo in ayagu imtaqaan aan u keelano ayaga inaan ma taan uga dambeeyno wixii hadda ka dambeeya waana garanaysaan oo midnimo markii laga hadlayo midnimada anaga qof kasta baahibo u qaba midnimada waxa way imtaqaan in fanaax in laga ilaaliyo wax Allah wixii midnimada wax u dhibaya sababtoo ah midnimada iyo guushu way isdaba taagan yihiin waa wax socda way marka sida awgeed hadalka ma sii dheereynayo waxaan rabaa inaan iraahdo midnimadaas ay habar gidir ku baaqayso ay Soomaali inta badan ma taan ugu yeerayso waxaan ogahay Soomaali ayagaan isogeyn booyaan dhamaantood hal meel bay ka wadiyaan meed ma qaba inay ma taan ay isku qayb qaybsheen inay tahay markii cilmiye la baareyna Soomaalida dhamaantood DNA kooda wax kasoo jeeda hal meel buu kasoo jeeda laakiin waa nasiib darro waxa dhacay waxa weey ma taqaana waa dad iyo mataqaana sidooday mataqaan in laga shaqeeyo wixii ka dambeeya wadan aan midnimo lahayn ama dadkeedu isku imaan waxay horumar gaari kara ma jirto sida aad maqlaysaan siyaasadda dad baa wada jira waxaysan siyaasadda inay tahay wax mataqaana xun oo been ah siyaasadda been ma dhinac horumarin baa ku jirta dhinac wanaag baa ku jira dhinac bulshada ku jirta marka midnimada aan wadno aan kabar gidir ay wado waxa weeye waa midnimo Soomaali oo dhan ay raadinayso oo ah in Soomaaliya oo dhan ma taqaana midnimadaas ay tilawada ilaaliyo laga shaqeeyo ayagaana ma taqaana habeen iyo maalinba Soomaali garan meel u fadhiisanay anagu hadaan beesha habar gidir hadaan ahay anagu taa gudoomiyaha beesha saacad waxaan leeyahay Soomaaliga Soomaali wixaan ma taqaana aan xumaanka galnaan in caafiyaan ayagaana waxaan ka dalbaynaa cafis baan ka falay ka dalbaynaa marka sida awgeed dhamaantay in ma caafisaan anagu wayna caafinay ma insha Allah marka sida awgeed waxa weeye cafiskaas waxa weeye maanta waa bilaab ay noqonaya wixii ka dambeeyana Soomaali xajood baa bilaaban doona wada xajoodkaana ayaga waxa wadi doona qolada ma taqaana hawshaana oo igmadnay anaga waxaan ku hari doonaa howlaha yar yar oo dhaqanka marka dambeysa ayaga ka shaqeyn doona wixii dhaqana iyo wixii ma taqaana horumarta siyaasadeed oo dadka isku keenkooda iyo dadka ma taqaan wax qabsigooda ayaa ka shaqeyn doona waxaan markaa in ku baraarujinayna soo wax yar oo la isku hayo in laga tanaasulo dowladnimo dhalan mayso inta ma taqaana farta la isku taagtaagayo sida awgeed waxaan leeyahay guddiga iyaga waa in soo dhaweynaynaa guddoomiyaha waa soo dhaweynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu weli waxaan ku jirnaa dadkii beelihii kala duwanaa ee xafladan dhigtay hadal kelmadaha aan siinayno hase yeeshee waxaan rabaa inaan xusuusiyo hadayta waxaan sheegay in dad ka socda dowlad deegaanka Soomaalida
waxa ku jira sidoo kale Djibouti oo la yiraahdo xusuustay tahay sidoo kale waxa ku jira Somaliland dad ka socda waxa ku jira dad ka socda Sool Sanaag Ayn waxa ku jira dad ka socda Puntland waxa ku jira gobolada dhexe sida meesha leeyahay Galmudug Koonfur Galbeed iyo meel kasta oo Soomaaliya degan tahay Jubaland dadka dhamaan ka yimid hase ahaatee fursadaan oo ka faa'iideysanaya waxaan rabaa mar labaad inaan dadka Soomaaliya xusuusiyo waxaan la fadhiyay General Maxamed Nuur Galaal oo kamid saraakiishii umada Soomaaliyeed ugu magacaweyna marka ma ilowsani dadka kalena insha Allah ta'ala intay barnaamijka socdaan dadka xusuusin doona hase ahaatee halay ogaado insha Allah hala xusuusto sidoo kale Salaad Cismaan Roobla dhinac fadhiya oo isaga laftigiisa dadkii waaweynaa umada Soomaaliyeed kamid aha marka waxaan jeclahay inaan u yeero fursada aan haysto inaan ka faa'iideysan raba gudoomiyaha goor dhow inaan kalmadda siiyaan raba laakiin qofka ugu dambeeya ayaan raba inaan siiyo ugaas qadar muuse oo isaguna kamida beelaha halkan isugu jumid ugaaska qadar ugaas qadar sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka golaha hoggaaminta habar gidirna waa joogaa isaga laftiisa oo in xusan lay weydiiyay insha Allah marka waana ku maasantiin ugaas qadar soo dhawow kadibna dhextaal yar aan sameysanayna si aan insha Allah ta'ala fursad gudoomiyaha u siino hadii Allah wada ila golaado wa raali ahaada magaca waa la iga qalday ugaas khaliif ugaas mire waa qofkaan u yeeray ugaas khaliif ugaas mire raali ahaada bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دمان كسو قيب غلياشه حفلتن على مساركا اي غوديغا بيشا برغيدير اي غوديميهده لو على مساريو بلشدا سو ككوبان سومالي ده قيبه ده كلا دوان كانت تيميد dalka dalalka aan dariska nahay gobolada Soomaaliya iyo degmooyinkooda gobolka Banaadir oo si gaar ah u xusayo dhammaan masuuliyiintaas assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan kadib ilaa baa maadis kale alxamdulillaah alleen uu kulmiyay xafladan sharafta badan ee lagu caleemasaarayo gudiga ay dooranayso beel kamid beelaha Soomaaliyeed oo gudoomiye leh oo dhaqan leh waxaan leeyahay dadkii gogosha noo dhigay iyo dadkii ka soo qayb galay intaba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa walaalayaal maanta waa maalin taariikhi ah wa maalina soo martay ilaah baa ku mahadsan dadkii ka soo shaqeeyay iyo ku waajibay ayaan uga mahadcelinaynaa waxa kale oo inta aan raacsanaya laba qodob oo yaryar labadaas qodob mid oo horeeyda waxaan la dardaarmaya gudiga la doortay ee beel beelaha Soomaaliya kamid ay dooratay gudigaas waxaan leeyahay mas'uuliyaddu waa wax aad iyo aad u dhib badan ilaahayna uu ka hadlay waxaan leeyahay marka ugu horeysa midnimo ka shaqeeya cadaalad ka shaqeeya horumar Soomaaliyeed ka shaqeeya sababtoo ah beeshiinu markay idin dooratay mar labaad waxaa idin caleema saaray Soomaaliyo dhan oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ka yimid ayagaad mas'uuliyaddaas u haysaan ku xisaabtama uguna cadaal fala inta kadib waxaan leeyahay Soomaalida meesha fadhida ee ka kooban bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan waxaa la rabaa maanta waqtiyo badan baa la kaftamay oo la yiri war haday midowdo beeshaas reer Hebel la yiraahdo waxay ka dhigantaa Soomaaliyo midowday war maanta waa midownay anaga nabad baan wadnaa waa israacnay waxa weeye sida aad hadda dareemi kartaan
yaraankii u dambeeyay hadlaya waa midowney Soomaaliye marqaati ka ahaada ku soo dhawaada kuwa naga horeeyay oo mideysnaay waa ku mahadsan yihiin kuwa naga dambeeya waa ka qayb qaadanaynaa midnimadooda waxaan idinkugu baaqaynaa Soomaaliyey in gacanta la isqabsado ilaahay wuxuu yidhi sida shiikha uu noo sheegay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu hadda ka horna waxaan maqlay wiil ayaa oday waab wuxuu la dardaarmay wiilashiisa wuxuu yidhi nin walbaahi ul ha keeno dhowr wiil buu dhalay isku xira markay isku xireen jebiya way jebi waayeen markii ay jebi waayeen buu yidhi kala fura waa la kala furay nin walbaa wuxuu yidhi ha jebiyo waa jabtay walaalayaal marka waxaa la rabaa haddaan nahay Soomaali haddaan nahay dad muslimiina haddaan nahay dad ahlu kitaabiya waxaa la doonayaa inaan ka shaqayno midnimada Soomaaliya iyo wadajirka inaan ka shaqayno ayaa la doonayaa waxaa la doonayaa inaan shayga macruufka iyo wanaaga inaan isfarnaa la doonayaa waxaa la doonayaa xumaanta iyo waxa aan wanaagsanayn inaan iska reebnaa la doonayaa waxaa laga doonayaa waa culimada waa maxayada salaadiinta waa ugaasiyada waa dhaqanka sare qof walba mas'uuliyad ayaa saaran ee muslima waxaa la rabaa midnimadaasi inay Soomaaliyo dhan inay gaarto inaad maaragtay ka shaqaysaan inaad ku dadaashaan waa ku dheeraaday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته رالي هذا وقت قاد بعرير نوغي هاي مركنا مدح دا سيقو دا ندين ودا سلام يا مركن إنا ندد كلا قاد قاد وجوجي هسي هاتي وحان ربا إنا مركن ويرو مرتي دا نغو سو كررتي وان برنامج كان رب الله وقدومي ها قبل كا يو قدومي كحيغين كا إن شاء الله تعالى وحان مركن ويرو قدومي كحيغين كا أمنيغا إيا سياسة دا قبل كا بنادير محمد عبد الله محمد تولح سو ugu soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka عمر محمود محمد عمر فيليش بسم الله الرحمن الرحيم دمان odayaasha salaadinta uqaasha gudoomiyaha golaha gudoomiyaha gobolka banaadir guud ahaan martida kasoo qayb gashay xafladahan kulligiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib waxaan u soo istaagay inaan laba arin iraahdo inaan hambalyeeyo inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka runtii waa u hambalyeenayaa guud ahaan xubnaha golahan iyo gudoomiyaha golaha Professor Shirwa oo runtii ku soo aaday xilli munaasib ku ah aqoonyahan waqti dheer ka soo shaqeeyay dib u dhiska deegaanada iyo horumarka Galmudug oo ognahay kaalintii iyo doorkii uu ku lahaa dhismaha Galmudug in maanta uu halkan yimaado uu hoggaankan noqdona runtii waxay u tahay dadka deegaankaas wax weyn oo iska bedelay waana rajaynayaa in waqtiga uu joogo uu ka shaqeyn doono ama uu golahan ka shaqeyn doono isu soo dhawaanshaha guud ahaan dadka Soomaaliyeed golahan inuu noqon doono golo dowladnimada dhisa oo dowladnimada tiir u noqda oo ka shaqeeya midnimada iyo isu keenista ummadda Soomaaliyeed rajaynaya inuu golaha noqon doono aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مسؤولين تكلا قديسن مانتي كسو قيب قلي مناسبة دان على مسار كأ دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب قبل كبنادر أو أن قدومي هي سأهي
iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadaana waxay u tahay farxad gaar ah anigana shakhsi ahaan waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo guddoomiye shirwac iyo guddigiisa waa guddi loo hanweeyahay runtii Soomaaliya oo dhan ayaa u haweyn waxaa looga fadhiyaa wax badan ama ha noqoto beeshii inta gaar u baxday guddigaas soo xulatay ama ha noqoto Soomaalida dhaqanka iyo deegaanku kala dhexeeyo ama ha noqoto guud ahaan Soomaaliya guddigaas waa guddi cidda samaysatay nolol u ah inay guddigaas sida ay u samaysteen u raacaan ay uga tala iyo tusaale qaataan waa guddi inta kale tusaale u ah inay raacaan oo sidaasoo kale waddadaasoo kale ay maraan waa guddi fure u ah nabadda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaalihu inay u baahan tahay marka xoogaa taladu ka walaacdo ama si wax uga dabcaan inay inta sidaasoo kale gaar u baxdo ay la yimaadaan talada noocan oo kale ah waxaad og tihiin gobollada waqooyi Soomaaliya ama Soomaaliland berigii burburka duqowdooda dad umadahaasoo dhan gaar u baxay booramay tageen mudday fadhiyeen waxay soo samaysteen maamul ilaa hadda waa kuwa maamulkooda haysta ku caana maalaya dadka koonfurta jooga taladaasoo kale waa seegtay laakiin hadday bilow wanaagsan u tahay bilowgaas isaga ah inaan ku garab gallo ku garab istaagno walaalaha bilaabay wixii wanaag ah oo ay sameeyeen oo tani ay kow ka tahana aan uga dayano kuna raacno ayaan soo jeedinayaa maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhim ah taariikhi ah waa arrin aan hubo insha allahu tacaala inay tahay farrin fog oo meel fog gaartay waxaan ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo ayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda furihii guusha u noqoto ayaan ilaahay ka baryayaa walaalayaal waxa hadda aan maqlaynay labadan maalmood meela galbeedo ka mid ah af barwaaqo iyo meel kale magaceedu ma xasuusan karee inada dagaalada ay ka socdeen dagaaladaas demintoodii furay u tahay waxaa qasab ah guddigan hadda guddoomiyaha uu yahay shirwac inay guddi hoosaadiye ay leeyihiin ama hore loo sameeyey ama hadda ay laga maarmaan tahay oo meel walba oo sidaasoo kale ah oo wax uga dhacaan ay ka wax weydiiyaan waxay fududaynaysaa marka dhammaan mushaakilaadka Soomaaliya maxaa yeelay wax meel loogu hagaagale oo fura leh oo furahaasuna uu yahay fure
meesha oo furo si sahlan u furi kara ka adag waa fursad gaara. Fursadaas Allah nagu anfaco. Mas'uuliyiin badan ayaa u fadhiya, waxaa la ii soo hormariyey aniga iyo saaxiibka Itoola. Hawlaha noo yaalla ayaa naloo qiimeeyey, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waa idin furan tahay xafladdan, waana ku faraxsannahay, waana rajaynaynaa in ay miro dhal noqoto. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsanaynaa insha allahu tacaala inaad fursad siisaan guddoomiyaha inay baxaan. Sidoo kale laba ka mid a guddoomiyeenka degmooyinka gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajuun oo degmada Hodana iyo Seenab Xaabse oo degmada Wardhigley ayaa iyagana jooga. Marka insha allahu tacaala way baxayaan. Marka bismillah. Marka insha allahu tacaala khudbooyinkaan rabaa wax yar inaan ka nasanno. Marka waxaa layga codsaday inaan dhextaal yar samayno. Waxaa marti noo ah oo noo jooga kooxdii Kalamaan. Marka Kalamaanan u yeeraya insha allahu tacaala ku soo dhawaada masraxa Kalamaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la xasuusiyey haween badan inay joogaan, maana xusinay yidhaahdeen. Marka haweenka raalliga ahaada waxaadan ahayn cid ah ma jirto. Marka raalli ahaada mar kale qayb weynaad bulshada ka tihiin. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaayo raadiyo kulmiyaad ka dhagaysan jirteen, welina waa Kalakaan oo sidiinoo kala weeyo dadku waa Kalamaane. Haddii aad kooxataan oo hadalkii kuloolaa mid waqooyi ka keena midna koonfur la aado, caleemasaar keligiisa warka aysan ku koobin, kulligiin ba raalli ahaada kaftan waa dhaqankeenno, runta waa ka shifaane. Waxaan ku sii dari lahaa maxaa tiri yaa may erti midi midaysay maahino, maxaa tiri yaa may erti midi midaysay maahino. War had dubinin meeshe, madashaan ma ogtiin inaan muran looga baahnayn? Oy caleemasaarka guddiga hoggaaminta beesha habar gidir tahay, mas-uuliyiina la caleema saarayaa muranna loogama baahna, mas-uuliyad ma taqaanin horta? Haa waan naqaan, mas-uul waa nin mas-uuloo mas-uuloo la yaqaanoo aniga la imoodo sidayda u midooban marna layga aqoon. Maahan maaha noo sheekay haddaa tagaan adugu. War mas-uul annagaa naqaana dhegayso, sumaddii miyiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiyo jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan, miyaanu mas-uulkii ahayn? Waa iska murantaane. Ma aha hadal muunadeeyaha mirtiya leylka mulacyeeya afmishaarka maanka iyo qalbiga beenta ugu miisa u marsada hadba waxaa ka maqan oo ku sii mihiya, miyaanu mas-uulkii ahayn? Way iska murantaane. Ma aha maadiyan midkan maamulkiyo baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabana u hayso
أنتي سموية وحكة لعدي مرسينين ميانو مسؤول كي أهين ويسكمرن تاني مايا معها هذي كان والي بدي مفتي بين يقان إيا ودا تي سمي المرية أو إنو مرور صدكة شعل حق إيا ميسانك ميانو مسؤول دبا أهين ويسكمرن تاني معها إيادان يا قرانا يا مركا وذا إيا مسؤول أني قرده لانك من جاينا مامل ومرودي سنة دقالة ومساكين تنق مئينا منكر كنا تتكره ومعروف كنفر مسؤول كاسال ليره ما أها وربطة غاني دانك أنا غاني مسؤول واني لا طورتي أما اللهم قعابي أما أمدو متلا يكم روشي خلق يوم رقي سادك سن ما أها ور مسؤول مسؤول وا مسؤول وا نينك هاوشو مركي اي مشقو دو مارين لوغاغا باهدو مرقيس حل موده ور ماهم حالو مرما ور مسؤول وا نينك مارتا انتقا تو ماتدا سل دخادو مدخاس كجراي ما حد لوغ مرما ور ماهم اي دغيستا مال يا نينان مغا كربين مال إياد دقالي أننا نبقى كدوني إنن مشتر لما بانه مال إياد دقالي أننا نبقى كدوني إنن مراد إياد دنقارنا شقادة أقوم مشغولة إنن مصغ ماسقي أركتايو وايا لقوم مالي ما مليه فنان مغطي داعاد أقوم ميرا واركي لغا مقلانا ميل مرشي معلن سوما horta waa sidaad u tilmaantay ma gafsani waxaan ku xusuustaa horta dadkan ma han dooban habar gidiray u badan yihiin habar gidirna wees la ognaho waa tii dhibaatada balaayada balaayada yahsa samay jirta sida la sheegay la fulay xanti ma moogaa la yiri warka hadda adii sheegtara ma gudoomiyo sir wacaad uga jeedaa horta نعم الحمد لله هبر قديرو ربشة كقدوبت أولاد كقدوبت أو هروب كهدي ألا كورون يهي دي جاي كولا وريجي جرت ما أنت عانا كولا وريجي إسا أن دبت يا وناك يا شرف أمد الصومالية أقو باقة إسا يجو ولي بهرموت ويهيل وحنا مغل جرا وحنا كود دليلة وحي دورتين وحا خطر تمهورت يعني ورك إذن كعونينا لابا معلنو معلن يحي معلن كي ملتريك جنرال قلال إيوه معلن كي جامعة ده برفسور شروع هابر قدير تأتغينين وحي أغوشو بان معلن كي جامعة ده هران واتي لونه جيري هو هبر قدير هبارانا انتي هبرودين قواتا واتي لديه جرا هذا سوال لبدلو وحال لغو بدلو قدوم يسير وعو هو هقان كي هبر قديرو هقاجي هو شاكو هورتال هقان كي هبر قديرو هقامي هو شاكو هورتال ها مالن انو اي شيخ دن لكن والبدن اك مشغولين مالن شريس مكا والبدن اك مشغولين ماي باك مشغول نو هيل ماندنا لانك ابوان واي ابوان بروفيسور فنان انتو اسكجرو ابوان مديس ماي باك حسوس لا ويل بهاست للي يريدي او هرابتي بيبي سيف لارا صديق انسروبت روبك إسكو غريسي لا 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 ماركا ماركا جغداس نهيل ماندين تاي تلقاس نهيل هيل مان نهي وداي يي نما هرت واسادو شكتين عبد الله بسيدة دانا ديب إيشي تلقو مجيري كرو وما داني وادوك تايو واو وررت
والسيدي هذي لا يذكر مالك استجرا جر لوكر الله قد جاني إلا تذكر زود كان مرة بارا مرة كبير شو كت فلان بجرا جرت اسكتورا يا هنقول مرة كهوجي زلقو كتو إذن الله اسكتورا ومتى الله قد جاني آخر كي تنتو واحد هوري ويسي سيدا دكتهم بين هوبي الله يسكت تقو هوبي مرة كلا يسكت تقينا أيانا تنتو واحد هوري ويسي إن كتو بيشروا على دورته كتو بيشروا مرة كلا دورتنا تنتو مثل واحد هوري ويسي إن على مسار لازم بيجي على مسار كبر كل الزمان يرى تنتى وعهوري ويسي إن كلامان لا يرى كلامان مركل لا يرى تنتى وعهوري ويسي إن عن راهنا مركه هر إلهي كبرى إذا نجابري أو درس كهين نجابت قبل اسمه بعد صدقه إن أو نبضة ينلو بدلين بلي يدوفان كبوك سدة أولاده ترى درس كسو بري بوقتنا هسير رئيس تبرر كتاوي أو وحي كسو باي بقى باقي هذا عنشا imisan barbar wiile iyo oday biir qolnay imisa rag baadiya adla lagu bireynayay imisa bitiya la isku dilay bacad aan shay oolin imisa rag bawdadu jabto biixi kala duushay imisa lagu habeeshay oo ula ku boodeysa imisa bareeli su noqdo dhabarka baas goostay imisa nin maal badan laha dib uga bay hoofay bal maxaa ka soo baxay aqal lagu haydin buuxsabe markii waxba laga waayay arintaas markale tan waxa la yiri geedigi daman damaay guwaday ee ka daabulay reerka darantiyo dooxadii bari dugaalyaridiyo dulduleelada looga didi jiray duunyadeenii darka dhulka taaqiya darka joogtana looga diga rogay diir abaariyo dabaylaha kacay ee guryaha dumin waan ku daalno awrta duudkiyo dushu muruuxdo balse dabadeed duqowshaha iyo daan ciroolahu geedka damalka gogla daadsade wax la doodana halkii laga doon in nin doorkiyo boogdaweeyaha dadku ku og yahay daacadnimada iyo dantanada guud hawshii loo diro waana loo diray nacam gawaya sanaye maxaa ii galay war waxaa kaloo la yidhi tayac iyo wax badan baan dangiya diif la kala niil kala daadsanaan iyo muddaan darisnay qiilqiil waase laga dawoobaa dhibkii jeerku daashada dibna waa uga soo kaban dadkii xaq u dareera idinkuna dufeetooyinkii deegta naga fuulay durba inaan ka soo baananaa duub u xirateen anna waa ku diirsaday sidaad ugu dadaasheene horow duulid mooye inaan dib u dhac loo laaban oy libintu dariskiina tahay geliya diiwaanka ha anin wiiday deriska kamid ah deeleyda saka darade hadii duubab daayir idogooshin isalaadiin geeg antelika kulmi ilaahay daa'in e maybasiin ka tuugay ino deris walaalo naga tan diinta to naga to dadko nagadaano duunyada tiilis lefofiye nagata yaani ne dardaarankay e an shaqaaqii culad iyo dagaal dhigu shaqaxleeyo shiddadi shiddo way ka soo daashay iyo dhib iyo shiidaade marti sharafta Soomaaliyeed oo shirku casuumay shinsi iyo mudnaan iyo ilaahow shuba khayre insha Allahu kelmad baan rabaa inaan u sheego shirki beeshu shirki hobiyo oo beesha tan tala ku shaandaysay shahdi lagu abuuriyo qorshihi laga shaqaysiyay inay shirwa hoggaan uga dhigteen shaahid ka ahaada aniguna intaad sheegtay aan shaahid ka aheeday Soomaaliye warka shaac ka shaacid ka ahada shaki malaha hawshu ya inta shaahid ka ahada mashaaxayaal wa ka soo gudubnay shaahid ka ahada shacabkaana waa jecel he shaahid ka ahada shirkadana baran ka ahay shaahid ka ahada suxsuxlo ya beena wa ka gudubnay shaahid ka ahada shaabadana guddiga shirwaca
نوها يا شاهد كا هذا وحي شاهد مرانا ما حاتره وحبا ما عنده هنا واس كده ينات وي وهي شو شودي يونا يشركي بين ذي ولا هجود بيجيك شاهد مرقاتك يا شاهدك هذا Somalia may kala sheegay halasan antidad kun reedkay roog ha sheegeen dhanba anana shirki kala ha sheegay mi sheegay kaada sharti inoo lagu gudubay qeyr lan gudubi shushuudina dhamaati Somalia sheegay ka ahada inoo shirwa la dooradi inoo shirwa gudoomiyin eeyo oo shaqaqooyinki la ka bahi shididina dhamaati ilaahay na shaafi sheegay ka ahada Somalia شاهد كا هذا شاهد كا هذا شركي وكقول ليس تيا شاهد كا هذا شكي بأن الله يسكما قبته شاهد كا هذا شكر ويا أبى مدا شاهد كا هذا تذكر شلا الشقاء قدو دحت الأهل كلا شيتي إن المانت إنه مانت صو وذا شرول إسكوشان ديجي شكي ماله الصومالي شاهد كا هذا أنا وأكسوع شاهد وأكسوع شاهد شابدنا قدوم يا شروع يا قدقي ساهاية شاهد كهذا عد الشاهد مرتا اما لك لا ادانا محاترهن شر قدبان شاهدا حجاما مركا لا يقو علشا شر قدبان شاهدا حجاما اري يقو علشا هدانا شر قدبان شاهدا حجاما شر قدبان شاهدا حجاما een kalamaan waa mahadsanihiin xogaa yar ay qodobooyinkii naga nasiyeen een aad baan ugu mahadnaqayaa een martida tirada badan ee halkan ay ka soo jeediyeen markan waxaan rabaa intaan qodobooyinka een duubabka halkan jooga u galin inaan bal shirkan xaguu ka soo bilowday siduu soo ahaa maxaa la soo maray maxaa ka soo baxay aan markan weydiino gudoomiyihii gudiga qabanqaabada shirkiga hubiyo abdi faarax jaamac abdi dheere fadlan ila soo dhaweey hal mar ninka hawshan aad arkaysan ninka miraheeda ilaahay weyn ka sakow looga mahadinay weeyaan ah bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaah assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxa farxad noo ah inaan soo dhaweyno hoggaamiye dhaqoobeyada kala duwan ee Soomaaliyeed sida ugaasyada iyo boqorada iimaannada suldaanada malaaqiyada garaadiyada culimada awdeenka siyaasiyanta haweenka Soomaaliyeed iyo qof kasto oo halka jooga oo magac iyo masab ku fadhiya waa soo dhaweynayna waxaan uga mahadcelinaynaa ka qaybgalka ay maanta naga soo qayb galeen caleema saarka gudoomiyaha golaha hoggaaminta habar gidir professor abdul qadir mahamed shuruuc mudan yari mar weyn aniga waxa la is weydiiyay su'aashaad yarta waxaan rabaa inaan soo koobo oo aanan si badin wayo hadaan ka waramo inta uu soo maray waqtiga qaadanaysa sida daraadeed in yar oo kooban ayaan doonayaa in aan ma garanaysa soo jeediyo shirkan arintii ay ka dhalatay waxay soo bilaabatay 18kii bisha 4aad 2018kii 2018kii waxaad fahmi kartaan maanta ay tahay 10kii bisha December 2019 waxa halka ka dhaxa kartaa intay soo socotay udan yaali mar wooyin ma moogidin waa qiyaasi kartaan dadkii abaabulayay waxa ay ka fakareen qof kasto adinka in ka mid ah ayaa dareen ka qaba markii ugu horeysay koox aqoon yahano iyo waaya arag ah oo meel isugu yimid ayaa is weydiiyay xageen joognaa xageen joognaa annagu xageen joognaa Soomaaliya xageen joogtaa oo dhan gobolada kala duwan xageen kala joognaa maxaa shalay shalay xagee soo marnay
امس حق صدق يسر ومحال الله سوى كلارني ما انت حقيت شوقنا حقيت وصعنا بري سؤال هذا نوع عاصة اي يسويديين مدى يرغرغيين مدى مركا يرغرغيين اريتاس وحاو صوبة هاي ان لوبة هاي هاي سيدا حد ايتا هاي ان واحد لغو كرنيو ان واحد لغو كرنيو الدوية وي صومران قرنسنا ومقع لها وحمين في فرعونها إن مصيبة كنا على وعي صامرتا لكن وأكل كبا أجيهن قال سيدك ده أكبتا وأصه توستا وكالين تقول نقطة قايمنا ويكون هذا مرك واحد سنري ويكون هذا سيد أوربتين دك دك وعنا كبرنين سيد الدلاد ده حقي لا هذا هاي يعني سوي ديني waxaan is waydiinay ma loo baahan yahay inaan baadi goobno si ay ku suura gasho ee inaan sidaan ka degdegsan aan u socono oo aanan dhibaatooyin shalay inaan xusuusanno mooyaan xumaanteede is meeshaan u socono maanta aan ka faraqayn iyo saaxadda noo tahay walaalayaal mudanyaal imar wooyin xibnaha isku yimid oo halka isku yimid waxay go'aansadeen إن أيكو إسكب اللابان إلا بعد قابو من نمو يوضا هذل وضا هذل إيو من نمو إلا بعد قابو لغانا باللابو بيش مقعيد هالك أكويال ومانتا داتك إسكوو يارتاي سيدا دراد ديد أيا شركي كوواد وحا لغبتاي ولغو عي بيشان لباتنكي بيشي اللابات لباكون يسقايا طوان إلا الله تصدح بقولو قفا الله إسكو كيني waxaa la weydiiyay su'aashay xaqee u soconaa xaqee u soconaa bal is weydiiyay dhibaatada taagan baa la is weydiiyay halka waxa ka dhashay saata kuwasi socorne way inaan wax ka bedelo sida ay hadda wax ku socdaan halkaas waxa laga qabtay koox yaa u farso yaqaanaa oo leeyahay halkeen raadiya xal halkii wuxuu la galay inay baad goob galaan oo bulshadu dhan koox koox la kulmaan qolo walba la weydiiyo xaqee u socdaa maxaas u aragtaa xaqeedda tu aragtaa waxaan lagu kala leexan oo lagu heshiiyay oo dadka dhan laga fahmay soo jeediyeen in loo baahayo wada hadal iyo dib u heshiisiin dhab ah dib u heshiisiin dhab ah in loo baahiyay taas waxay keentay in markii la yiraahdo waa in shir la qabtaa shir waa in la qabtaa la isku yimaado oo dad badan ilaa kun qof la isku keeno si looga tashado meeshii la aadi lahaa iyo sidii loo shaqayn lahaa aad iyo aad bay u facnayd go'aana la qaatay waxaa la sheegay meesha gogosha lagu dhigayo taariikhda shirku furmayo ayaa la isku sheegay waa lagu heshiiyey shan iyo tobankii bishii julaay ee sanadkan ayaa shirku wuxuu ka furmay magaalada Hobyo Hobyo oo loo xushay in shirka meel gaar ah la geeyo meel gaar ah la geeyo dad loogu talagalay ka qayb galaan oo ah dadka beelaha ka kooban ee wax u yiraahda inay ka kooyimaadaan ilaa 800 qof ayaa ka soo qayb galay meeshaas laba bilood baa la fadhiyay ilaahay ma ka gaarto waa lagu heshiiyay waa lagu ducaystay maalintii xajkii carafa la taagnaa ayay iscafiyeen go'aanay qaataan midnimo inay midoobaan inay midoobaan oo ku midoobaan sharcada islaamka inay ku midoobaan soomaalina oo ku midoobaan inay danaha dhal u midoobaan halkaa ayay gaas la gaareen maalintaa wixii ka dambeeyay go'aankii la qaatay wuxuu dhalay in wax u dhaxeeya ee golo la yiraahdo la sameeyo golo in la sameeyo golo in la sameeyo golaha asoo golo u dhaxeeya jiradu meel kasta ay gashay waxay gashay dhaqanka ay gashay siyaasadda ay gashay dhaqaalaha ay gashay meel u baxaru garac cadaalada ay garsoorka ay gashay waxa dhan waa in la soo koobo wax ka dhaxeeya oo waxaas oo dhan ka wada shaqeeya oo foorma la cusub ah ayaa halkaas lagu go'aansaday
تاسيرا وحي كنتي إن قلها أصلا يشيغي لبنسو كدبنا أي دورتان قدومي البروفيسور عبد القادر محاشر وع والله دورتي لما مقا عامل لما مقا عامل إيه والله دورتي سنتوق والله دورتي سنتوق هالكاس أيا وحال لقو عنصري إن تلدي أي أحد بيشاني لقو وريشي قلها أصلا قدومي هدا محال روح الساري وحال روح الساري صدح قدب قدبك الكوال وحوية ذاتك الدورتي من نبدي سيارة مهيس إني كشقيال أيكو أي مرشعويه نقاك نقاك أيكو مرشعوه إني هالكا كشقيال أيهين أيكو هقانك بيشاس لقصو قلو وحلقا ويدين أيوه وحي حماد أيوه وحي وين أسوي الويدين دوري نقدران إن شاء الله وحاك الله الساري صومالي دا درس كان لا وبيشا درس كان لا يكون دليل الله فمالي للرياض شو ها إن مقرانا يسا لبادي قوبو ولا كسر لهور فريستو هشيس لدلبو هشيس كاسو إلى صومالي يسعوني ميل كسو أين والله قربو إن مقرانا يسا لقيت دونو صومالين لوغو باغو هشيسين دبا سي قرنكي صوماليين يا عرمها يجي دبا يوها قاقان ووها كرن من إيا وحيالها عن تبارينا ونا ما يسترنو وإن دبا هشيسين دبا لقارا عرين تاسا اللي دي حلسا لي ساسا اللو شاقي قدوميوها لأساقا الشيق دورا وحاجرة وآديا دالوسو شيدين ايا قولها مركي لنسا ايا قابلو نسني وحان دوران قدومي وحان دوران قدومي كو حقين وحان دوران قديو وقال مقعوني ودي ودسني انتاسونا وحان ودسنين وحي اخايين قاب في عن الى اوضى الشقيان ونكال الدنبيان ايال وصوين قدومي ها هقامي قدومي كو حقين كا كو حقا قديو ودباتا او قدسن انتا وحان ودنبيسين ايال ورال انت اوه قيمينيني وان ودني قيمينتا وان فيرين انه سومالو لباتوه محاو بلد محاسة واحد ايرادة قبتي صدح قولو وحا اوسو تشيدين امان سوماليين صدح كلو او برشادة كميدة قيبتا كوود وابنغنكا وحي لباتوه دعي داتكي دبسعودي وداتكا كالعلين ايي ووحد داوين ايي وحدي وحلا نسا ايي waa yahay dhaqanka marka mudnaan dheeraad ah ayaa dhaqan ku leeyahay waxa uu galanay in dhaqanku yahay halbowlaha Soomaaliya inuu ayagu yihiin baqaan qolada labaad waxa weeye waa culumada way culumada dalsa haduu noqdo wax badan ba soo dhex gala culumaduna waxay difaaceen diinti ina dhinaca dowladda loo soo gelin difaac ay diinta difaaceen oo maanta ayso ururad aan islaam ahayn ayso Soomaaliya ka dhisnayn qaybta koowaad waxa qaatay culimada qolada saddexaad waxa weeye bulshada kamidii haweenka Soomaaliyeed waaye haweenka Soomaaliyeed qayb libaax ka qaateen burburkii dhibaatooyinka dhacday qayb libaax ka qaateen aad iyo aad waa qayb qaateen qaybta ugu muhiimsan bay ahaayeen qayb kasta ka qayb galeen saddexdaas qaybood waxaan u soo jeedinayna amaan badan oo aan isleenahay dibkii dhacay qolada yaraysay oo aad iyo aad ugu dadaashay kamid ahaayeen aad iyo aad u mahadsan tihiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh en okay markan waxaan rabaa inaan u yeero Sultan Mustafa سودان كفقشيني او ان كلمه يرسينو That's how they say it. سودان مصطفى او اسغو هاوشا اوغو بدن محل الاذان ددك دوبك هلكان كيناي مركا مصطفى وحان روا ان ان كسو دوي ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم صلاه وسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
runtii kuma aanan jirin liiska inaan halka soo istaago oo waxa la kala garan waayey inaan magaca beesha ku hadlo iyo inaan magaca Soomaalida kale ku hadlo nin beeshana dhiig la wadaagaana Soomaalida kalena dhaqan la wadaaga marka xogaa confuse baa lagu noqdo waxa la yiri suldaanka haddu meesha soo istaago magaceeba ku hadlaya waxaan soo gaabinayaa hadalladii ay beeshu tiri marka koowaad horta dhamaantiin aad baad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan waxaan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa dadka ka yimi deegaanada fogfog mataqaana u soo safray waa halka oday cabdulle ee meel wax lagu yaqaanaa wax kale ka soo baxeen mar haddii la yiri beeshii baa nabad ku baaqaysa waxay noqotay in loo soo safro oo safar dheer loo soo xidho marka isimada ama duubabka Soomaaliyeed oo meel dheer ka yimi waa u mahadcelinayaa hadalka beeshu wuxuu u socday waxa weeye saddex qodobba ugu muhiimsanaa inaanu dhagaha u wada raaricinayna waan filayaa waan rajaynayaa waa midda koowaad ee waa inay iyagu midoobeen oo beeshu ay midowday wixii turhaan ama khilaaf ama kala yaacsanaan ku dhex jirayna ay gole u samaysteen waa masalada labaad ee waxa weeye inay Soomaali ugu baaqeen midnimadaas oo kale oo ay rabaan Soomaalina inay isdaba qabato maanta maanta Soomaali isu sheegi mayno dhibaatada haysata gaar ahaan dhaqankii Soomaaliyeed mushkiladda iyo dhibaatada ka jirta waxaynu isu sheegayno ma aha in baa laga sheegay maidba waxa la yiri baga iyo baca waa isugu mid mar hadduu maidkii u dhinto baga kii yidhaahda iyo kii baca yidhaahdaba isagu wixii camalkiisi unbaa ka horeeya dhibaatada maanta Soomaali haysata cid gaara oy gooni u taabatayna ma jirto cid ka badbaadayna ma jirto marka taas xalkeeda inay iyaduna ugu baaqaan arrinka saddexaad waa arrinka odayaasha qaarkood halka kaga dhawaaqeen oo ah inay ku baaqeen cafis inay iyaguna wax cafiyaan ummaduna ay cafido wixii hadhayna gogol iyo turxaan bixin la isugu yimaado waa arrin aad iyo aad runtii qaali u ah inay arrintaas dhaqankii Soomaaliyeed ugu baaqeen baadi waxa la yiraahdaa badhgooyadeedu waxa weeye la hel baadi xalkeedu ama meesha ugu dambeysa waa la hel haddii dhibaato Soomaali dhex taalay aan isu nimaadno oo aan isturxaan bixinno oo aan Israa'iil gelinno oo aynu ka wada xaajoonno wixii dhacay waxa weeye xalkeedii weeye intaas waa in la dhigay mataqaanaa aad u qiimo badan anigoo dhinaca kale ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee aan dhaqanka la wadaago iyo gobolada aan ka imi iyadana waxaan leeyahay arrintaas waan soo dhaweynaynaa dhaqankuna waa iga dambayn doonaa waana arrin aad iyo aad u qiimo badan runtii ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dariiqaas iyo baaqaas wanaagga iyo khayrka ah inuu ilaahay uu ficilkiisana uu nasoloonsiiyo dariiq dheer bay u baahan tahay burbur badan baa lasoo maray dhaqankii Soomaaliyeed xal badan bayna u baahan tahay soo jeed badan bayna u baahan tahay waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo beesha halkan xafladda dhigtay keliya maaha beelaha walaalahooda ama deegaanka la wadaaga oo ay beelaha banaadir u horeeyaana arrintaas horey uga wada hadleen waana ku garab taagan yihiin wayna inoo soo gabagabayn doonaan haddii aan la idmo golaha intaas aan ku soo gaabinaya hadalkayga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu u mahadsan yahay suldaanka markaan waxaan jeclaan lahaa horta marka ugu horeysa inaan idinka raali geliyo waqtigoo dheeraaday kuleelka aad fadhiisaan iyo sidaad noogu dulqaadaysaanna ilaahay weyn kasa kowaan idinkaga mahadnaqo aadaa u mahadsan tihiin madaxa sharafta leh xildhibaanada murashaxiinta galmudug oo iyagana halkan jooga iyaga laftigooda waan salaamayaa waana soo dhaweynaynaa markan insha allahu tacaala waxaan rabaa inaan soomaali weyn aan u baaqo shanta soomaaliya inaan markan martida ka joogta maxaa mansabka kala duwan ku fadhida meesha inaan mid ugu yeero insha allahu tacaala waxaan ka soo bilaabayaa meesha ugu shisheysa dowlad degaanka soomaalida etoobiya inkastoo la yidhaaha ku darin laakiin dowlad degaanka soomaalida ee ka baxsan xadka jamhuuriyadda soomaaliya dadka nooga yimid ayaa waxaan rabaa inaan u yeero garaad kulmiye garaad wiilwaal fadlan hal mar ila soo dhaweeya adinkoo maadsan dhammaantiin garaadka inaad ila soo dhaweysaan ayaa saxbnaa insha allahu tacaala
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقتي قو قابن إن النوال بحاقن كشيغو وقتي قان يقف اللانين سيقود قدوميها يردمان بارت الشرف تي سقوتي متوحان ذي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي صدا أول الكي شيغي وحنو كنميد دولد الديغان كسومالي دا وحان أفكوغا كوهد ليا تدك سومالي دي ديغا مويا للغب الله إلا إيا ما أيسا رولك ليدا أو سومالي أوردان أي ديغان تهي تدك أسان سلاني دين كسي دا سلان كباعدي والاليال شركاني annaga wuxuu nooga duwan yahay caleema saar waxa uu nooga duwan yahay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed walaalahaydeen deegaanka degana inay Muqdisho yimaadaan oo xaflad idii kala soo qayb galaa waa wax Ilaahayna lagu mahadiyo oo annaguna bilownay insha Allah dadka Soomaaliyeed qulubtoodu inay soo noqoto ay calaamad shirkani u yahay marka ina shirka barakeysan aan ka soo qayb galo ayay nooga muhiimsan inaan gudoomiyahayd in la caleema saaro in qulubti Soomaaliyeed isu soo noqonayso anigu waxaan magacooga ku hadlayaa saan idin sheego ugaasiyo badan iyo salaadiin badan iyo wabaro iyo odayaal iyo culub ay la socota ugaaskii garre xanuun ba haya iyo oo hawl ku maqan yahay wabarkii digoodi wuxuu ku maqan yahay Kenya ugaaskii marraxaan Ethiopia oo ila socdaa ugaaskii gurgure anuu isoo wakiishay ugaas Mustafa oo saaxiibka yaa kale Djibouti noo u ka hadli doona wakiil waan ka ahay ugaasiyadii kale Absame ugaasiyadii Isaaq dadkii Ethiopia degayay ugaaskii Hawiyana uu nala socdaa ana magacooga ku hadlaya marka waxay taas idin tusaysaa midnimada iyo walaalnimada in meel lagu gaari karo taas waa cashar aan leeyahay waad naga baran kartaan beesha habar gidir raway bilowday anaguna horeyna waan ugu soconay haddana xagga waxaan kala sii tagaynaa spirit cusub iyo walaalnimo cusub inaan sii bilowno waxa anaga midnimada noo keenay waxa weeye walaalayaal 100 milyan oo Ethiopian oo kala diin ah oo kala dhaqan ah ayaanu la noolahay hadaan anagu sii kala farnana waad karan kartaan dadka inta leeg dhibaatada ay keensan karaan marka midnimadaydu waa muqaddas inaad noogu ducaysaan nataa kuleysaan oo dabarka naga martaan waan idin ka fadhinaa haday dhaqaale tahay habar gidir dhaqaale lagu xamaniyo anagu dhaqaale doon baannahay inay yimaadaan jigjiga iyo adsaba iyo dirdaba iyo inaad tibaadaan oo maal gashataan taasna waa fariinta labaad walaalayaal aan waxaynayno farriinta kale ee wadna walaalayaal waxa weeye dagaalku muhiim ma xalna ma noqon karo hadda waxay la socdaa san sheegay ugaaskii Hawiye iyo ugaasiyo badan oo Hawiye oo ka yimid Ethiopia nimankaas waxa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya markay Hawiye maqlaan dagaaluna ay xasuusanayaan dadka ay la socda dagaalka ugu weyneen gala waxa weeye in budada la iska daadiyo ama cajiinka la iska daadiyo taas inuu Hawiyaha Soomaaliya deganna uu tusaale u qaato ayaa rabnaa ugaas Cali baa si faahfaahin doona laba beelood oo Soomaaliya oo Jilibna uu Hawiye yahay Jilibna uu Daarood iyo Geri Koomba istiray ugaaska gurmaday imisa dhimatay Islaam baa la dakhraa lagu yiri waa la iska seexday habeenimadii baa la yiri waana la soo miray ugaaska imisa dhimatay buu yidhi markaas ay waxba ma dhimani cajiin baa na laga daadiyo oo xilliga ka soconaa marka taasna waa in la isdagaalamo cajiinka in la iska daadiyo weeye waqtiga oo gaaban iyo meesha aanu ka nimid oo dheer baa laga yaabaa inaan hadalka aan badsanno waad noo dul qaadanaysaan dhammaantii waa idin salaamaynaa deegaanka iyo dalkii waa nabadgelyo isku socodkii waa furmay sanad ama laba sano ka hor ma suurtoodeen annagu ku hadlayna magaca Soomaaliyeed
إن أنا ما نشر كنا مع عليه مسار كنا وكله وأنك سو قيب قالوا إلهي النصر يبون نسيه النصر كان إن النوجس ودعيسان بيشه هبر قدير أنا قوقو هلا يضطك الصومالية ده إن شيء يوقاسية ده بدن إن شيءين عفسي مسامح بعد نقتي وحي هوسنا سيدا يقدي ذو شيكتي إسحال مرن يقعان إسمرن بايمن دونتا واني دي سلام يا واد ما هدسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آد بو مهدسنية هاي قرادك سيدا سي أبدنان دونا إن شاء الله تعالى دوبك هالك نمانية إني فكر تاقر دو دا iyo maxalada afiskooda halkan kasoo gudbin doonaa insha Allah isla Ethiopia iyo waxa deelo deegaankaanu joognaa Ethiopia afkayga inaan ka dhawray ahayd ugaas Cali ugaas Nuur ayaan markan u yeeraya oo ugaaska hawiye ee deegaankaas ah marka ugaas soo dhawo insha Allah ila soo dhaweeyaa asagana aad ila soo dhaweeyaa please gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمان أخيار ثماشي سوتي مت قفوا بالمسؤولية دي سعيا كل سلامة يا وقت جو عريريا أوجد. وحى أنت عيدر هذا الكي عندي لاهور تي جرات كأيا قاتي. أنا وحى نكلم ديجان كسو معرضة يعني كلم لوري لباتن لو أكون سعوني أو ضيالة. oo qabaailo kala duwan ah ayadoo halka ay degan yihiin dhamaan Soomaali oo dhan qabaailo aan deganeyn Soomaaliya oo Soomaali ayaa degan meesha la yiraahdo Ethiopia marka sidaa daraadeed haddana waxa leenahay hoggaan mideysan iyo guurti mideysan ayaan leenahay ku shaqeyda marka sida hadda maanta aad iyo aad waxa lagu faraxsanahay beesha habar gidir oo midowday oo wixii dhexdooda ahaa meel isla dhigay diyaar u amaanta inay ummada Soomaaliyeed ee kale ay nabad ugu baaqaan waa mid aad iyo aad loogu farxo waa mid mataqaana ee rajo weyn iyo wanaag badan dalidood hadii Alla idbo anaguna aad iyo aad yaan arinta ayada u taageeri doonaa marka waxaan idinka codsanaya arinta ayada in la sii adkeeyo oo sida aad u sheegteen horey loo sii socdo maxaa yeelay midnimada iyo wadatashiga iyo wanaagga yaa wax walba ay ku dhalan karaan marka sidaa daraadeed khayr Allah idin siiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhammaan beelihii Soomaaliyeed ee ay wax idin kala gaareen saad u qorshaysateen aad u fulisaan sida ugu dhaqsaha badan inaad u fulisaan ayaan idinka codsanaynaa xagga deegaanka Soomaalida waa sidoo garaadka sheegay waa deegaan fursad badan ay ka jirto oo maanta wax walba ay ka jiraan xag ganacsi xag mataqaana in horumar dhankastaba xag xoolo xag beero waa deegaan Ilaahay khayraad badan ku manaystay oo deegaanada ugu qiimo badan marka sidaa daraadeed taana inaadan u deymo la'aanin sidoo garaadka idii sheegay oo dhulka sanad ka laba sano ka hor laba dhihi jirin muqdishaan tigi iyo muqdishaan ka imid midda laba ogoleyn in la yiraahdo laakiin maanta alxamdulillah meeshaad doontaad Ethiopia ka tegi kartaa meeshaad doontaadna ka maalgashan kartaa marka waxaan idinka codsanaynaa inaad dhulka isaga ah aad timaadaan oo aad maalgashataan oo aad dadka joogan u faa'iidaysaan Soomaaliyeed idinkuna ka faa'iidaysataan yaan idinka codsanaynaa marka sidaa daraadeed guurtida cusub ee habargidir loo dhisay insha Allah waa la shaqeyn doonaa hadii aan nahay odayaashii deegaanka Soomaalida waxaan Ilaahay ka baryeynaa in guul Alla siiyo in khayr badan Alla waafajiyo in kuwii Soomaaliya isu keena oo mideeya oo garab istaaga nabadda iyo wanaagga la doonayo in Alla idinka dhigo ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
مركن مركن وحوقا بان وقوية آذية حيبتا يا جبوتي وحان اويريا محمد معلين او اساقو اه وكيلكا اوغاسكا عيسي اوغاس مصطفى انا دي نسو دويسانا جعلان لها فضلا صعبك ايقو كالمية ادينكو مهاتسان فضلا ايقو كالمية نسو دوية وكيلكا سنو بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابة أجمعين. مركو هوري وحان إذن كو السلام يا سلام تا إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كدبنا وحان شعالا هاي إنان إذن سو قدبيو سلام تي غارك وغاسكو هدايا هبر قدرت هاي إيا هدايا أمد الصومالية تاي ونوغو سو ديباي تاسوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بام هذا سبحانه وتعالى أنا جا وحان زلهاي كل جرات كل مية أيام نقفلنا جرات كل مية أيام إن بدنا نقفلنا أنت هذا كلنا أنت هنا دقي سنو بهاي لكن هذانا هذه فرصة ليسيء إن كسته مر كان هذا لنا أنا جو عرض إيو رهرها أنا يجنا هذانا هذه فرصة دي ليسيء وحان تعالى أي رجع قار إن أي أو جلادان إن أرنتا كفايدة استو إن بوس كأسيام ما كعد سنايا يوسف يا تيم كيسة يقرد فصح على إيسيو يوسفنا وعرض كينا إصبح يلا هذو هاي أقلادو أنت كذب وحن هرت الدعاء جاء وحن مغلي شرني أيضو هل هاي إصبح شر الله يلا هذو هلاقي دعي محوها هلاقي دعي لو مكلا هدين ما أنت إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبر يينا نقو هلن إذ سورتوغنا خير كدعي لو مكلا هدين إنا كدن بيسو خير كدعي لو مكلا هدين إنا كبلونا أيان جعلنا هاي وحنا جعلان جرين مرؤون بل إنا نمكا كلمان ليلة هذا أركو لكن سفدود بانكو أركي ما أنت إيقنا كلمان هل كاسان سلان وقدرينا كلمان قلو اكتيم كالليلة هذانا إنتا كدبولا ليال ummada Soomaaliyeed 1984tankii iyo 1990tii shirarkii ugu muhiimsanayd ba xilliyada dhacayay oo laga fikirayay ummad sidaan dhul u yeelanaa beer sidaan u yeelanaa isla markaana beertaasaan u falanaa ama sidaan u beeranaa bay ahayd laakiin ummadaasi 1984tankii 1990tii beertii waa la helay waana la falay markii la falay beertii waxay ku dambaysay beertii sidaan u qaybsanaa aniga intan le adna intan le reera maartay isku qabsay rehebal kursiga halasiyo rehebalna kursiga halasiyo hanuunka in lagu bilowday ila maanta waa kan inaga bixila allah inaga saaro kadibna waxa bilowday beertii markay baxday in ku een maartay in u qaybsanaadi waxa ogtay beertay seen u burburinaa seen u kharibnaa ba ka dambaysay nasal allah subhanahu wa ta'ala ilahi waxa ka baryayna in aan maanta nidaano beertii seen u dhaqaaleysana oo seen dib ugu ceshana u hagaajisana إلهي بيرتي هاي نوها قاتو إنك أنا قلوبتنا مثل كدقو اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور إنت كدب ولا ليال إذن كو إغر راليا ماذا ملفق آذانك أنا قلت الماتين هرتا أنا قلت جبوتي كما سعونا وين أغاتان دقم بان كسعونا أما جبوتي هاتيوغو أما سومالي هاتيوغو أما إتوبي هاتيوغو دقم كاسان متليا لكن ودن قارو ون متلي مجرو dadkaasi ama ha ku noolaadaan ugaasku yahay qurbo joog ha noqdaan ama qulqul joog iyo ha noqdaan taa waa mid aan idin ka sahayo walaalaha barnaamijka gacanta ku haya ta kale waxa farxad noo ah in farxada qisa yar baan idin sheegi raliga ahaada waxa la yiri waxa loo yeeray bakaylaha bakayla waa nabad naqaas oo maaha carabiga arnab baa lagu yiraahdaa ingiriiskana rabbit baan u malaynayaa bakayla loo yeeray xaggana waxa looga yeeray bahal la yiraahdo digirin digirin korka ma isla naqaana ya waa baarkan koox kooxda u socda ya digirinkii baa loo yeeray iyo bakayla bakayla waxa laga yiri boqol nin in laga dilo iyo in boqorka laga dilo midkee door bidi ya in boqol nin laga dilo iyo in boqorka laga dilo midkee door bidaysa wuxuu eegay fiqhu tacaddudkiibu eego tiradiibu eegay markaas uu wallahi aan boqol nin igama go'do laakiin ha la iga dilo boqorka la iga dilo
digirinkii baa loo yeeray waxa la niyahu ma boqolka nin baan ka hadlnaa dhalinyaro ah mise waxaanu ka hadlnaa boqorka fiqul maal waxa la yiraahdaa buu isna eego mustaqbalkii buu eego wuxuu u eego fikir wuxuu maya aniga waxaad iga dishaan boqolka nin iga dilay sidaas darteed maanta waxaad arki bakayla saddex meel wada jooga maad aragteen yaa bakayla saddex miyaad aragteen iyo afar yaa sidaas darteed marjiciyadii buu iska dilay marjiciyadii maalintuu dilaa bakayla laba isku timaada ugu dambaysa digirinkuna marjiciyadii buu reebtay cadadkii buu iska lumiyey cadadkii dib buu usoo noqday markaa tiradii dib bay usoo noqday sidaas darteed waa waxa loo leeyahay ahamiyadda ama muhiimadda ay leeyahay hoggaanku nebigu iyo islaamkuna way nooga sheegay way hadday qur-aanka tahay iyo haddii ay tahay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam marka haddii ay habargidirshaan kale ahayd oo isaba bakayla meel joogtay afar meel iyo adeerkood meel joogeen oo maanta isku yimaadeen waan idiin barakaynaynaa waxaanu leenahay alfi mabruuk congratulation annagana danbay noo tahay idinkana danbay idiin tahay ummadda soomaaliyeedna waxaan leenahay ku faraxdo maxaa yeelay ummadda soomaaliyeed waxay heshay xidhay heshay annaga xaggeega waxaa la yidhaha wax xidho la yidhaha ama aabba la yidhaha waxaa la yidhaha dadkoo wada sebi aabba leh ninkaasa mas-uulkii zaciimkiisa ama damiinkiisa keen la yidhaha sidaas darteed maanta habargidir haddii ay ummadi ka baqayso waxyaalo badan oo aan islahayn ha laga xishoodo kaftanna waa loo yidhi habargidir khadkeedii baan helnay ummaddii soomaaliyeed haddaan nahay haddii aan wax ku haysanno iyo oo saxa iyo khaladba haddaan ku haysanno khad baa loo helay khadkaasaan kala xidhiidhaynaa aad baad u mahadsantihiin jazaakum allahu khayr intaasaan badsaday wabillaahi towfiiq haddaan qiseer oo kale ku darso arrinta ummadda soomaaliyeed aan ka hadlo iyadna waxaa la ii sheegay oo ragga qisaska yaqaan baa waxay sheegay saddex shay baa loo yeedhay saddexda shay loo yeedhay mid waa kabaha baalaha kabaheen xidhanno sow kabuun ma wadan dhidhaan horta soomaalidu magacyo badan bay ka leedahay kuwanaan xidhannahay kaba uun baa loo yaqaan qolo kalena waxaa loo yeedhay bahalka la yidhaahdo kaasaan ku marmaynaaye ee idan idan ama girgire ama uunsi waxaa la yidhaha imika dumarku iyo ragba waa la isticmaalaa kaasaa loo yeedhay yaa ta saddexaad bahal la yidhaahdo waa kaan u malayna inaan ku marmayn annagu waxaanaa bahal saxarada uun ka shaqeeyo oo xaar walwaal baan idhaahnaa xaggan maxaa laga dhaadeen yaa bal sheeg magacaas dadka qaar doolshaan ay u yaqaanaan qaarna waa xaar walwaal kabaha waxaa la yidhi waa la idin baahi badan yahay idinka aad baa laydinku baahan yahay laydinka mana maarmo laakiin marka meel la isku yimaado sidaan kabaha u sisanay marka haddii la yidhaahdo maqaaxi gala ama hoteelka gala ama mid meel la fadhiista gala kaba waxa lwa naga fogeeya naga fogeeya kabaha waxaa la yidhi abaaldarrida in la yidhaah waad mahadsantihiin bay ad kabow shukran in la yidhaah bay ahayday laakiin maxaa idinku wacan in la idin yidhaahda kabaha fogeeya aana lagaa maarmayn qisada labaad ninkii waxaa loo yeedhay xaarwalwaal ama aabbaharka ugu yar adkaadee xaarwalwaalkaan iska wadanayaa ila fahma uun isagana waxaa la risiqa ilaahay uu badan yahay maxaa bahalkaa uun saxarada uun maxaa kugu xanibay ka saddexaad waa bahal yaroo idanka la yidhaaho uunsiga oo dumarkaa isticmaalo inta badan ragguna imika waa lala wada isticmaalay waxaa la yidhi shaqo badanba ma haysid shaqadaadaa iska yar oo wax badanba ma hayside laakiin haddana waa lagu jecel yahoo waa lagu dhaqaaleeyaa waa lagu koolkooliyaaye bahalkaana maxaa adiguna aad abaalkaa ku heshay iyo ixtiraamkaa badan kabuhu waxay yidhaahdeen waa run aniga daahirkayga iyo baatinkaygaanan iswaafaqsanayn waxaa laga wadaa ummadi waxay ku hadlayso iyo waxaa qalbigeeda ugu jira haddii uu iswaafiqi waayo sida kabaha unbaa looga adeegsan waa la soo urursani laakiin waxa weeye faa'iido ma yeelanaysa ummaddaasi masalada labaad xaarwalwaalku wuxuu yidhi isagana walaal ila taliyaan waayey qofku haddii uu shuuraa ku shaqayn waayo nidaam wa amruhum shuuraa baynahum buu ilaahay yidhi subxaanahu watacaala shuuradaa hadduu waayo qofku xaarkaasuu laaqan xaarkaasuu qasani dee saxaradaasuu qasani adeerayaan marka waxaan ka wadnaa hogaaminta nuuc kastoo yihiinba inaysan iloobin marnaba nidaamka shuuraaga ah inaysan iloobin ka saddexaad idankii wuxuu yidhi anugu wax badan baan arkaa dumarku saasay u yar kala joogsaan oo ugu yar joogsadaan marka wuxuu yidhi waxaan arkaba ma sheega anugu sir baan leehu yidhi adeerayaal ralliga ahaada haddaan khaldamay garaad maansaxsanaa garaad
markaa wuxuu yidhi baharkaas anigu waxaan arkaba sir ma sheego ummadda sirta leh ee ummadda waxeeda adeegsadaysa nebiguna calayhi salaatu wasalaam mas'alatu siriya uu ka hadlay marka waxa weeye in ummaddu qadaayaadkeeda waaweyn ay sir u yeelato weeye intaasaan anigu maaragtay wixii aan odhan lahaa labadaa qisaan kaga baxaya aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinka mahadcelinayaa guddigana guddi jira allaha ka dhigo aad baad u mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu maxamed macalin waqtiga way ugu dheereeyey hase ahaatee wax badan oo xigmada ayuu sheegay saasaan fursadda ku siiyey kuna daayey waxaan rabaa horta inaan wax yar idiin sheego shirkii ka dhacay hobyo ma ahayn dib u heshiisiine wuxuu ahaa dhab u heshiisiin in dhab loo heshiiyo oo dadka walaalaha ay mudobaan hoggaan helaan markan waxaan rabaa inaan suldaan xaamud aadan aan u yeero mataan oo isagu somalilaand dhaqankeeda iyo duubabkeeda ku hadlaya sidaan idiin sheegay qur-aan ka soo soconnaa insha allahu tacaala marka waxaan ka codsanayaa marti sharafta kale inay ogaadaan in from north to south aan wax u wado marka ii dulqaata insha allah waxaan inala soo dhaweeya suldaan xaamud aadan mataan oo soo socda waxaan idinka codsan lahaa mar kale iyo mar kaleba inaad suldaanka sacab iigu soo dhaweysaan adinkoo aad u mahadsan waxaan idinka raalli gelinayaa waqtiga oo dheer kuleelka aad fadhidaanna waan idinkaga mahadnaqayaa noo dulqaata insha allahu tacaala goor dhow waxaan ma sii fogaanin in kasoo dad badan inoo dhibanyihiin madadaalo kalena way noo jirtaa insha allahu tacaala ku soo dhawow suldaan adigoo aad u mahadsan بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بيش هبر قدر قدوميها شروع قددا بيش كالي او اريرو غوغوشا ديكتاي كسوغيب غلاياشا gobolka jigjiga jamhuuriyadda jabuuti jamhuuriyadda kiiniya tansaaniya yuganda mala carabta qatar baa inoo ku dhowee dowladda qatar ka soo qayb galayaasha jamhuuriyadda soomaalilan soomaali weyn say u dhan tahayba qof kasti magaca uu ku fadhiyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaat intaa ka bacdi waxaan rabaa afar qodob inaan ka hadlo qodob shirwac baan kala hadlayaa qodobna beesha habargidir baan kala hadlayaa wiil iyo gabadh say u dhan yihiin dhegaha ha u raariciyeen qodobna soomaali weyn baan kala hadlayaa qodobka aan kala hadlayo guddida iyo guddoomiyaha shirwac wax la yidhi shirwacow guddoomiye guddoon waxa baabi'iya gacan gudhan habar gidir laguma oqoona adigayaan lagugu arag guddoon jilicsan habar gidir laguma oqoonayaan lagugu arag gareexo habar gidir garta kama eexato laakiin wax waa dishaa saddexdaa waxaan rabaa shirwacow adiga iyo guddidaadu saddexdaa ina ka dheeraataan waxaagu cadaalad noqdo gacantaadu furaato beesha habargidi waxaan leeyahay waxaad tihiin indhihii soomaaliyeed waxaad tihiin indhihii soomaaliyeed waxaad tihiin waaya araggii soomaaliyeed
وحتيهن هالقماقي الصوماليين سيجارة وقروح بدن أياني قيد مغيسا كلها الإسلام تيل وحن رباسي دا أمي داودين إنا كقد ويسان إنا كقد ويسان بان ربا وحن ربا ميلا قمش حرادو وحبا مطرتو لكن إن الله شغيسان قدوم إياها إيا قد دا هبر قدرنا انتاساني سومالي وين وحنيري لبا قبلو إسو يمي بينو أهين مدني ماذا واربنا مدي داني لكن لبا قبلو إسو يمي بينو أهين وحنو ربنا إنك والله بدي قبلو إنينو عقبت هداو قشهن وايمان إنا لكن انت لديهن محمد عمر عبتمان ورئيس الوزارة كحجين أهين ماذا ماذا تاكو إيمان ماينو هنا النفسو قنا وحنوكو إيمان إنا لبادي قبلو صوماليات ومدني مدوني وعلان كيانو كياني إنا إنو وحكو غيب سنو إن داتكو كالبادن يهي وعقنهي وعقنهي لكن هذا تراسحة إيادان الله ما قادنو وحلا يري ما شاء الله يراهدو هلكا تولا سقال سقال بعقول با كعب عدي والحدن كي ياتري ييبا لما بتقل وحن اذن لا يحي إيادو أنا يحي المناسبة دانو هذا الكا لكن وحي تابطينين هلكا يمي هذا لو كيري وحن ربا مناسبة وحن لا يحي تيل لغو بروا غيستو أول لغو برارو ومدن مدى أنو دون ينونا ميل غارسيسا إلا هيا كدقو قدوان كشروع إيو قد ديسا إيو بيش حبر قدير وحن إلا هيا كبر ييا إنو نغضو كي صومالي سكينة كلمة دكالو آن خدر اياو سومالي وينان كنتيجي وحلي يري حبر قدر وامي دو دو وادب وحي لقو لحانا ويسكب حين اي وادب حدا ماها وحي حرام او ندعي حدا كومة تيران ايا قوال لقا سو قدب وحدا ايو انتي قدوم يالا دورتي ويا وحي بحنا يان بل تومال استاها وقات وحن لا يهي واكو راقي وحن لا يهي شروع قدومي هم بليو بيش حبر قدر يا دير كود هم بليو سومال وين هم بليو هم بليو هم بليو اسكما ايمن ميشا ويدن لدوران قدومكا وحاو قاتانين أنو إذن لالينا حي سيداء وقادة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلاة ديا قردو إن شاء الله تعالى ما نيسا لكن وحن ربائنا كده ما دو دقان كأن جوغو مركان وحن ربائنا ويرو ولو مركي ما بكلا فيريو إنا أساق كهر مرأي أهيد هسي هاتي هاي قرال هذا السلطان عبد عطوش oo beesha samaroon afkooda ku hadlaya sudan abd atosh ayaan markan rabaa inaan soo dhaweeyo insha Allah ta'ala salaadina way dhawdahay midadaala waajirta waxaan dadka walaalaha ka codsanaya durqaadkii inaad noo wadaan oo aadan insha Allah ta'ala na dhibsanin barnaamijku meel fiican buu noo maraya kulankan ama shirkan waa shir dhaqan siyaasad wax shaqo kuma laha aadan idin salaamayaa insha Allah ta'ala Soomaali weyn oo dhan meel kasta ay joogto shanta Soomaaliyana waay ku kulan santahay xafladan maanta soo dhawow sultan bismillaah bismillaah bismillaahir rahmaan rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad sallallahu alayhi wa sallam magacayga waxa la dhaas sultan abdi cadoosh indha yare waxaan ka socdaa waas ka beesha gade buursi wakiilkiisa baan ahay ma fayagisi
وغاس عبد الرشيد وغاس روبله وغاس دودي وغاس نور وحان قتدا سلام كسو قضي كشكي اللابتا وحان قتدا صومالي قبقية دبا وحان قتدا صومالي وين وحان قتدا إرقوين كبارديا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت هو السلام كل وقت قابن أو كمر ديران أيوه هذا الكوال السجية وح فرحات نوع راني قب ما تفرحدي حفلتنا قروح لبدن له بيش هبر جدو كم إذا بيلا صوم الهرمود كلو على عد أي ما تال كان دجان أي صوم على سكوب أي متي وتاريخ عصب أوح لو فرحوي وأوح عاد لو فرحوي فرحتنا سمسوا كوب كريو waxa mahadda koobada ilaahay halkan nabad gelin lagu soo gaarsiyay anagoo ka yimaanay magaalada ismaamulka ee tiradhabo inkastoo lagu wadareen magaca hore waa ismaamulka magaalada tiradhabo Soomaali badan baan ku nool ummada kale oo Itoobiyaana wala noolahay laakiin magaceega Soomaaliyeed waa gacanta labaad ee dowladanka noo soo raacday way oo Soomaaliyeedahay intaas aan yaray idii sheegaya waxaan ka mahadnaqaya قبا قبا ياشا يشر قدومك قدوميها قدومي يشر وع وصدقي ماله وتاريخ لما أنت أي قرى يسال لغو سوى دورتي أنا قلنا علي مسار جيسا أنا مرخاتي كان هاي تاستان تاستان كون مهندق يا ولد قبا قبا دي قوشا نوردك تاي قدق قبا قبا دا وضي ياشا وقاسيا دا وقويهانك لان يردا هواك قالقا انتانا مهد برسو جديني يا جزاك الله خير الله ما ارتجى جزاك خير سيديو كسوق قيب كي ياشونا أدب أم هتيهن تاس هذا الكمر دارين يو وسوق قابني هذا الكي جا وقت غير وحن لي هاي كل كجيل اللي هلو يا الرجال اللي هلاب اللي يدي كل كان نبض اللي هلو أيام مرتانة وح والبين له هيا جيان إلهي وح كبر يينا نبض وارتا سو ما لي وين جعل كذي ولا لم يدا سكولا هين يود ده لشديني بقول كيا بقول وحنا إسلام بارناه بقول كيا بقول لكن تذكر جار كأني وحنا قيام بقول كيا صدّن إن الإسلام هين أما أفرتن دعو بدهين أترى وايس قبل الله داي إن شاء الله ما أنت ترى إسكو قبل إسح تم بين ما أنت إسكو قبل إسح وحنا لهال قدر بكار له كليا دكان كان كهذا يا دكان كوه حوي وسوجيران ودكان سوماليات ودكان مارثان يأكلون ولاين ودكان دي تلا هرسن وعي waxaan leeyahay ku ka dhaqan leeyahay Soomaaliyeed oo isku dhaarsan oo is aaminsan dawladda waa leeyahay Soomaaliyeed wasiirku inagu naga dhashay madaxweynuhu Soomaaliba ka dhashay xildhibaanku Soomaaliba ka dhashay nin waliba wax weey oday halku oday haddu ku xidhaado ilaaho wallahi loodeeni ma tabiye ma lihine feebel waa loo fadhiyay teen loo fadhiyay ciirka ka aasno waxa weeyaan waa tan idan dagaal weeyaan waxaan leeyahay waxa weeyaan odayaal Soomaaliyeed oo dhaqana oo ugaas yale oo salaadeen le oo qoyahan le oo isku xidhan makaan helo dagaalka hareereena ka dhacaya waxba ka qabanayna dawladdana waxba la qabanayna waxaan ku dardaarmaya midnimo Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya dhaqa Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya ugaas Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya sultaan Soomaaliyeed waxaan ku dardaarmaya hooyo Soomaaliyeed inta marka la helo dawladda Soomaaliyana waa dhismi waan korna waa loo qaadaya dagaalada ka dhacay hareeraheena waxaan gudiga sharuuc ka codsanaya iyo Soomaali weyn in sida ugu dhaqsaha badan leh loo joojiyo intaas ka codsanaya dagaal wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho dagaal waa soo aragnay waa inaan cilmi ka barna wixii na soo gaaray ee raadkii wali noo seen buuqdo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hoggaanka la soo doortay kii lagu reeyay ee Soomaali weyn hoggaamiya ee habar gudir hoggaamiya ee ummada soo gaamiyay dhamaanteed Soomaaliya oo dhan Ilaahay ka haga dhigo annaguna cashar baanu ka baranay waa la shaqeynayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu sudan abta atoosh aad buu mahadsan yahay markana waxaan u soo gudbayaa beesha dhexe sool sanaag iyo ayn waxaan u yeerayaa garaad mukhtar garaad ali ina markan ida soo dhaweysaan adinkoo aad u mahadsan salaanta insha Allah ta'ala saacabka saacabka insha Allah ila soo dhaweeyo garaadka aad buu mahadsan yahay meel dheer buu noogay inka Soomaali meel kasta ka joogto ka timan waa joogan soo dhaweeyo garaad
بسم الله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مضاشق روح ضبضاً قدوميها قلها برقدر مضانا يشروع مضاحضة يسمضى اللغن كالصوماليات إيميلها كالدوان كيمد بعض علمضى بعض هاوينك يهو يوينك مالن يرادا صحفيين تا يقوليها وارباهين تا قيبت الفنانين تا هورك عيي ودي عبد الله يدمان مرتي شرف تكالي سقوط ميت مضاشان وحن نقول سلام يا مركو هراء سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو حيقة قفك استوحا نقول سلام يا مقام كولي هاي سلام تولي هاي أيان نقول سلام يا مركو هراء توحا نلاي هاي بيلاها مدر كعيس هراب يو محمود هراب يا دير كود با هامبليو هاوش عاد قسم ايسان مضاشي هوبيو ايدن كنت عاد سقوط مادين عاد هوست كبلو دين إلا هين ايدن كو قولي اي والحمد لله وانا دكو هامبليو رينا إنا ايدن هالكا كو يستاقين ايترادان سومالوين waa soo jeesanay naayo iyagana waxaan ka rabnaa caafis anana caafino wixii haajana wada haajood baanu diyaar u lanahay taana waa ku hambalyeenaya ari yaro sigreedna wada ila wadaagayaa magaalada hadan soo galay wax badan ma joogo laakiin sidoo kale 10 baa iyo rubaxay maalintii madarka laga soo qaaday nin taksi la iga soo qaaday aduu magaalada warbixinteedii waa ii dhiibay mid guud لكن هناك بانو دادقني وحنا وريقه ور مقالده وحيرو نيو رير هلكاسو هبر قدر لا دهو ايا نودان نهاي مرصده غيرنا لو ديده نولو لو ديده او ما حي ربا نيكاس هبر قدر ما انت وا كو مسميس انا كو خوغي لفتيغي خوغي وخيغي بدلي ايا لبا عاشا كدب وانا سرعانين هبر قدره wari war adu magaalada war bixin iga si laakiin soo hoos baan isugu degnay war xaaladu siday maraysaa nikaas u xireeniyo reer murusada la dhaho ayaa geerir noo diiday nolol noo diiday arintaas waan markii baa sawirku ay baxay waxay soo xasuusisay dhanka reerkayaga laba qoys oo kamid ah oo qolan la dhaho bahar samee qolan la dhaho خير عدي لما قويس او يصدح دقو ابتي يا دينس هو ذا او سيدا سنكرت يغو عصبة آن لك على ساري كارين ايادو الشيطة كان لحش شقيه اسكو جيد سيدي بقولالنا اسكين ديلاي انك بادن اسكين دعواي قولادا او تكتابا قولادا كلما فرطو كفيق ذا ورانا قو خلاد مين نو قولادا تا نروش منو ديدن ورطو قولي هاسي لهاي فلقي waxaa naga soo gurmaday oo ilaahay shimbir uga soo dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed mudane Akhtar iyo isma badan iyo Soomaali fara badan oo deegaanka kala duwan isaga soo carartay ama isaga soo gurmatay oo xagga jigjiga iyo xaggaas uu hoggaaminayay ismada garaad kulmiye xagga barigana uu hoggaaminayay Islaan Ciise haga beesha garxajis lagu hoggaaminayay Sultan Cabdul Qadir adoo labada beelood waxa la soo keenay jigjigo quraan saar iyo ducada intay isugu dareen ayaa labada beelood iyagoo salaad isku xiran waxay dib u laabteen iyagoo gacmahaysa haysto ma sha Allah ya nabadii dhamaan toorta waa lagu fadhiyaa ilaahay ay noo siiyadiyo markii horta halka waxa iga soo baxay dehaber gedeeray ma sha Allah wada haajoodka iyo fadhigaarada kaga bilaabo mursade
qoladii isku kiiso yara istaagta ama xaajadu yara adkaatana dee jigjigoon u codsa u diro waxaa tiraan dacwad baan ka nahay xagga dowladda maaha waa xagga dhaqankayaa xagga dowladda ayaa laga dacweyn hawshaasna waxaan is leeyahay insha allah ilaahay inaa idinku garab galo cabis baadna weydiisateen haddaanu nahay bulshada ka soo jeeda sool iyo sanaag iyo cayn maantana aan idin kala joogo cabiskan waadun la qaadanay haddaan tiin tiraadeen nala heshiiye waadun la heshiinay wixii xaajana insha allah kolena waa siyara fognaho leynku waa yaro dheer yahaye waa iska kii sugayna haddaad waxnu haystan iyo haddaan waxdii ahaynaba laakiinse cafis iyo masaamax hambal iyo guddoomiye ilaahay xilkaa kugu asturo wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu garaadka aad uu mahadsan yahay weli dushaan ka soo soconaa markan waxaan rabaa inaan u yeedho suldaan ka mid a salaadiinta soomaaliyeed anigana saaxiibkay ah cabdiqani qorane ayaan rabaa markaan inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo waxaan dib ugu dhigana waxa waaye isku hadlay inaan isku hadlaynayo marka saaxiibkay cabdiqani soo dhawow aad baan ila soo dhaweeyo walaalay oo magaca beesha madeerteen ee puntland ku hadlaya marka fadlan ila soo dhaweeya insha allahu tacaala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحان دمان كسوق إبقالياش الشركة كان قيمها بدن لقبل أبو قدوميها هقانك باشه برقدر وحقرتك كلا اسم ماذا ماذا حدا كلا إكلا قدسان رقي الدمر إذن كو سلام يا سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام كدب إلهي ما مهد إسكال سبحانه وتعالى مهد ألا كدبنا وحن مهد نقبل لارن هل كان أقسو جيدين إنا قبيلة هبر قدر شركا قيمها بدن قبطي قدوان كا قروح ذا بدن إلغو وذا قنع سيهين إنوس وحشي أنقو أوله إلهي سبحانه وتعالى إذن كأبا المريو هنا إذن كأجرسيو وجيددي أدوسو حشين oo aad noogu doorateenna rabbi subxaanahu wa tacaala mid hirgal ah ha ka dhigo waxaan sidaasi la mid ah ku bogaadinayaa go'aankaas geesinimo ee ay beeshu qaadatay oo ay ku soo horumariyeen nin u qalma mansabka iyo xilka loo dhiibay oo aanna isleenahay waa sunno wanaagsan oo qabaa'ilka soomaaliyeed ee kalena way uga daayan doonaan haddii alla idmo maxaa yeelay الدال على الخير فله مثل أجر فاعله بير نبيك صلوات الله وسلام عليه قفك أمد خير تسا أجرك أكهل هي مدل مدى أي يقول أكهل هي قدونك يكو قاتين إنا يصوح ولام بروفسور عبد القادر محمد شروع وحو يصوح سوسين يا قدونك انكو الرئيي أو النبي كشكي صلوات الله وسلامه عليه كاسو أها xilli ku beegan nebinimada ka hor shan sano oo nin u soo martiyey maka oo badeeco keensaday oo badeecadiisii laga sagsaagay ayaa calaacalay cid uu gurmatana waaye dhowr lafood oo quraysh ka tirsan ayaa tashatay waxaa lagu ballamay ninkaa xaqiisa in loo soo dhiciyo waxaa kaloy ku ballameen in ciddii dambe oo hadda kadib maka lagu dulmiyey iyaga ay tol u yihiin una heeliyaan makana uusan jirin qof la yidhaahdo waa looma ooyaan heshiiska noocaasu marka nebiga ka faalleeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa la dhihi jiray xilfulfuduul wuxuu yidhi shahidtu fii daari cabdillaahi ibnu jadcaana xilfan laa uxibu an yakuuna lii fiihi xumru nacim waxaan guriga cabdullaahi ibnu jadcaad kaga qayb galay isbahaysi aanan jeclayn geel cascas in laigu beddelo isbahaysiga kaasoo kale ah oo dulmiga lagu diidayo oo cadaaladda loogu hiilinayo oo xaqa lagu soo dhicinayo haddii la iigu yeera hadda islaamnimada dhexdeeda anigoo nebi ah oo ay qolo gaalaa iigu yeerto waan ajiibi lahaa buu yihi nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxaa jira marka kulamo aada u qiimo badan oo ka qaybgalkooda keliya uu sharaf yah heshiiska marka ay ku gaadhay habargidir inay hoggaan yeeshaan oo ay taladooda mideeyaan oo dhibka iyaga ka dhexeeya ay xalliyaan
marka kadibna kaalinta kaga aadan raadinta qarannimadii ina ka wada luntay oo baadi goobku ugu jirnay ay isu soo taagan arintaas waa xilfi wanaagsan waa heshiis wanaagsan waana arin haboon in qayb laga noqdo lana garab siiyo sida darteed baynu soo dhaweynayna waan idinku taageersanahay waan idinkula jirnaa professor shir waxna keligiin ma idan dooranin ee waa aad noo doorteen waxaana rajaynayaa idinka ilaahay qabaailka soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan professor shir wacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalintii mudnaanta la siinin dad badan baa jira oo mudnaan leh oo waxqabad leh oo waxtar leh oo khayr lagu tuunsan yahay laakiin aanan la siinin fursaddii ku habboonayd oo ay yacni taaqadoodii iyo awooddooda ku soo bandhigi lahaayeen tallaabadan marka waxay noqonaysaa tallaabo ay habargidir hormuud ku tahay ciddii kaga dayatana ay ajirkeeda ay ku yeelanayaan aanan rajaynayn inaan ku wada dayan doonno intaa kadib walaalayaal beeshu waa beel muhiim ah oo saamayn fara badan oo culus ku leh oo shar iyo khayrba ah ummadda soomaaliyeed hadday dhinaca khayrka u jeedsadaanna waxaan rajaynaynaa in loo aayayo haddii alla idmo aqoon-yahan bay leeyihiin fara badan ilbax bay leeyihiin fara badan siyaasiyiin miisaan le bay leeyihiin waxay leeyihiin ganacsato muuqata ayay leeyihiin dad taariikhda ka galay baalasha ay leedahay baalasha ugu quruxda badan bay leeyihiin sidaa daraaddeed waxa ay soo kordhin karaan halkaasaa laga qiyaas qaadan karaa deegaan ahaan marka la fiiriyo waxay degan yihiin qalbiga soomaaliya dhul lagu tuhumahayo ama lagu tirinayo inuu khayraad fara badan leeyahay badweyntii indiya meeshay u dheer tahay ay ka haysato haddana nasiib darro ama abaar loogu dhinto ama daadad loogu dhinto taasoo ah inaan caqligii iyo awooddii loo isticmaalin sida ay ku habboonayd haddii caqliga iyo awoodda reerka oo la mideeyey la isku dayo in laga faa'iidaysto waxa ilaahay ina siiyey ee gobolka iyo mandiqada yaalla waxaan rajaynayaa in loo soo maxaa la yidhaahdaa qixi doono oo la imaan doono welfeer la bixin doono haddii ilaahay yidhaahdo beesha waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isgarab taagaan la taliyaan hiil iyo hoo dhinaciisa la istaagaan waayo taageeradu keliya xoolo ma aha laakiin ixtiraam bay ka bilaabataa ictiraaf bay ka bilaabataa tixgelin bay ka bilaabataa ka dambayn bay ka bilaabataa qadarin bay ka bilaabataa oo adigaa doortay inaad taladiisa qaadatid wixaan macaasi ahayn bay ka bilaabanaysaa intaa marka la helo baa dhaqaaluhu uu ka dambeeyaa sidaa darteed waxaan kula talinayaa beesha siday u doorteen inay u tixgeliyaan una dabataagnaadaan tan iyo inta laga xaqiijinayo ahdaaftii loo doortay waxaan intaa ku darayaa oo horayna loo yidhi fuleexantii ma mooga daris baynu nahay beesha dad annagaa isugu xignaa xan baa jirto oo waxaa nalagu xantaa in gacanta dhinaceena loo soo rido oo la yidhaahdo waxbay naga sitaan inta aad sheegteen oo tidhaahdeen annagaa isu geysannay oo iska xallinnay in la mid ah bay soomaali idiin sheeganaysaa annagana noo sheeganaysaa sidaa darteed waxaan tal ahaan soo jeedinayaa ooduhu siday isu xigaan bay isu xoqaan baa la yidhiye idinku tashatee aynu wada tashanno waxa nalaga sheeganayana annagoon dhufays gelin oon isdifaacaynin hadduu walaalkaa wax kaa towdo waa la qanciyaaye aynu isku dayo soomaali inaan qancinno anagu u tanaasulayn haddii aad la idmo ogsoonaada oo ku dara annagoo intii kaloo soomaali ay wax naga sheeg sheeganayso bay walaalaheen soomaaliland halkaa noo fadhiyaan oo maxay leeyihiin nimankaa waxbay naga wada galeen sidaa darteed annaga wax kala sheeganaynaa wax nalaga sii sheeganayaa oo nala sugayaa waxayna ka bilaabanaysaa qolo walba gudaheeda inay isxalliso markaa kadibna ciddii kale oo walaalaheen oo wax naga tabanayso aynu u gudubno ayadoo la raadinahayo midnimo soomaaliyeed oo taabo gasha soomaalina shan ma ahine waa hal soomaali deegaanaduunbaa kala duwan gabagabadii waxaan soo jeedinayaa baaq baaqaasuna wuxuu ku wajahan yahay beesha habargidir marka koowaad wuxuuna yahay dadku markay wanaagga sheegtaan looma daayaye waa la imtixaamaa waayo adduunka imtixaan baan u joognaa bal ilaahay maqaadiirtii inay ku soo beeganto munaasabaddan qiimaha badan oo habargidir ay ku baaqday inay arrimahooda ka hesheeyaan dagaalka meeshaa ka dhacayo dhowr beri oo lasoo dhaafay oo boqolaal ruux ay ku dhinteen kuna qaxeen waa arrin cibro le weeye
anuguna waxa ay la tahay waa imtixaan nala ku eegayo oo laydin ku eegayo tijaabada koowaad oo qabiilada ay ku jirtaa waa dagaalka waxay ka qabtay way waxaan beesha ugu baaqayaa in la qabto gacanta dadka dabka hurinaya oo la isugu tago halkana gudi laga shakilo arinta iyada ku hagoogto oo dhiga baaji hadii Ilaahay yiraahdo taaso tijaabo oo wax qabadka golaha kana hadii Ilaahay yiraahdo arinta labaad oo ku baaqayo waxay tahay beelaha Soomaaliyeed oo anagu aynu u horeyno in la qaado talaabada ay qaadeen habar gidir maxay yeelay markay talaabooyinka qaldan qaadayeen baa ku xamanaynay waana ku wiirsanaynay haddii talaabo fiican qaadeen inaan ku taageerno aynu daba galno ay xaq noogu leeyihiin dawladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa talaabadan ay qaaday qabiilada waa isxilqaan beeleed oo runtii wax ku ool ah oo mudan in la dhiirigeliyo in la taageero in la isgarab taago waxa weeye wax walba ay u baahan tahayna loo fududeeyo maxaa yeelay culayska habar gidir oo la qaado oo la fududeeyo macnaheedu wuxuu yahay Soomaali oo uu ka dhaco qayb ka mid ah mashaakilaadka haystay waana waxtar Soomaali loo taray waxtar habar gidir kaligeed gaar ku ah ma aha sidaa darteed reer walba oo talaabadan qaadaya dawladda waxay waajib ka saaran yahay inay ku yeelato kaalinteeda qaraankeeda fikir ha noqdo dhaqaale ha noqdo awood ha noqdo waa halu majara saa darteed waxaan rajaynaynaa dawladdu inay ku yeelato dowr intan ka badan talaabooyinka ay qabaailku u qaadayaan qarannimada in la xoojiyo loo dhiso mar labaad hadii Alla idmo gudoomiyaha waxaan leenahay Allah kugu garab galo xilka lagu igmaday oo lagu doortay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dariiqa cadaaladda cagta ku saaro innagana waxa weeye dhammaanteen kuwa gacan kugu siiya ha naga dhigo talada toosan iyo tawfiiqda rabbi ha ku waafajiyo hadday noqoto qowl hadday noqoto ficil iyo hadday noqoto fikirba wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad aad buu u mahadsan yahay sudaan cabdiqani qorane aad baan kaaga mahadnaqayaa kelmadahaaga quruxda badan markan waxaan rabaa inaan aad ila soo dhaweysaan Sudan Subeer Haaji Maxamuud oo isna Saladinta Puntland kamida gaar ahaan beesha Halkase ila soo dhaweeya asagana insha Allah taala aw saafki saafki aw sudan ka ila soo dhaweeya insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركة كوات وحن سلام يا فردقان قروح لبضان مقعيادة يا مناسبة دها يا منصبيادة لغو فردينا أنا سوكو بكرين وقت قنا آد مؤيريها لغسو العليا مركة وحن ربا مقعيادة إنا نكسو كوبصدو iraahdan qof walba munaasabad uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaya salaamun allah aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh amin gaabni waqtigiisa waqti gaabni hawraartiisa la gaaban waxaan dareemi karaa dadku inay daaleen hadalka nuxurkiisa iyo wixii la oran lahaana aad loo yiri waxaan salaamaya si gaar ah madashan quruxda badan oo aan fadhino ciddi soo abaabushay oo juhdiga muuqda ku bixisay si leegna intii soo ajiibtay waa mudan yihiin iyaguna waa salaamayaa mar kale waxaan u hambalyeynayaa ama bogaadinayaa beeshii hawshaan muhiimka isu soo xilqaantay oo juhdiga badan ku bixisay mujtamacana horkeentay waxaan sidoo kale uguna ducaynayaa uguna hambalyeynayaa hoggaanka la doortay oo aan leeyahay noqo mid noqda hanta hawsha loo dhiibay himilada laga filayana gaara waxaan aad isu leeyahay nin aad ugu habboon oo ku munaasib inuu yahay
barnaamijka meesha yaalla nuxurkiisu waana la sheegay waa nabadaynta Soomaaliyeed iyo ceelka dheer oo ay ku dhacday markii loo wada goobjoog ahaa ka dabategeeda iyo baadidoonkeeda iyo ka soo saarideeda ceelkii ku dhacay run ahaantii barnaamijka nabadda iyo baadidoonka nabadda oo ah waxa ugu weyn oo aynu baahi u qabno waxaan leeyahay waxaan ka qayb galay ama qayb ka noqday shirar badan oo ka mid ah marar badanna waxaan oran karaa waxaan ka mid ahay dadka saluugu ka galay nabadda raadinteeda sababtuna waxay tahay waana kelimadda ugu soo celcelin badan ama ugu hadalhayn badan haddana waa kelimadda ugu ayaan daran oo aan laga gaarin ujeeddooyinkii laga lahaa in badan oo ka mid ah oo mar kasta ay colaaddii sii socoto oo taagan tahay oo jirto runtii waa qodob aynu ku wada dhaliilannahay ummad soomaaliyeed haddaan nahay afartan sano iyo wax ka badan in colaad wejiyadeeda kala duwan aynu ku jirno yacnii haddayba timid inay saa inoogu daahdo ma ahayn waxaan marka rajaynayaa ama aan isleeyahay waa cusub inuu u baryey dareen ah baa igu jira maanta waxaa jirtay sheeko yaroo macruuf oo la yaqaano qurux badan ama iska kooban tusaalena looga qaadan karo barnaamijka nabadda waxaa la yidhaahdaa sheekadaas waxay ahayd laba arday oo yaryaroo wada socdo iskuul u socda baa mid shilin ka dhacay aada muhiim ugu ahaayo uu malaha hooyad isdhab uga soo baryey aada buu u raaraadiyey laakiin kii kaloo la socday oo saaxiibkiisabaa kaga istaagay waxaa culays ku noqotay cunuggii shilinkii inuu aada u raaraadiyo isagoo shilinka aan hayna uu tago kabacdi waayid badan iyo doodoonid badan kabacdigeed iyo wakhti badan kabacdigeed ayaa kii kale yidhi war shilinkii waa kan anaa ku taagnaa laakiin haddii meeshii la tegey waa la wada cisaaray nimankii waxaana la yidhi maxaad ku soo daahdeen kii wuxuu yidhi war aniga shilin baa iga dhumay aan howl badan ka soo maray kabacdina doodnoonistiisi baa wakhti badan iga qaadatay kii kalea la yidhi maxaad ku soo daahday adigu wuxuu yidhi shilinkaan kaga taagnaa shilinka uu ninkaan raaraadinayey ayaan kaga taagnaa marka waxaan isleeyahay nabadda doondoonideedu hawsha badan naga qaadatay malaha in doonaysay iyo in ku taagnayd bay ahayd maanta haddii aynu u jihaysanno inaynu ka wada istaagnay oo dhinac u wada baadi doonnay waxaan isleeyahay waa dhammays waxaan kaloo leeyahay beesha baaqaan keentay golaha waa ku ammaanayaa mar kale sidii la sheegay oo la xusay waa beel muhiima saamayn weynna ku leh mujtamaca Soomaaliyeed waxaan xaqiiqaho aan qarsoonayn saamaynteedii colaadda inay dhammays ahayd baadidoonka nabadduna inuu dhammays noqdo baan aad iyo aad anugu ugu qanacsanahay una rajaynayaa una filaynaa insha allah war iyo dhammaantiis waxaa la yidhaahdaa ilaahu waajibaadkeenna na garansii markaadna garansiisana aanaan gudan waayin haddii aynu hadda wada dareennay ama garannay xil weyne inuu naga saaran yahay mudnaan weynna ay inoo leedahay nabadda iyo baadidoonkeeda iyo isxilqaankeeda ilaahayna waa ina garansiinaya waajibaadkeeda waxaan ku soo khatimayaa oo aan midaynayaa baaqii raggii u horreeyana soo jeediyeen wixii dhintay maxaa u dambeeyaa la yidhi colaadda ugu dambaysay oo runtii xanuunka badan oo laga hadlay baaq nabadeed oo arrinkaa ku aadan in loo weel qaado layskuna xilqaamo xil weynna layska saaro waana imtixaan ina wada saaran inoona wadayaal haddana aynu usii kala faran u dhuubannahay waxaa la yidhaahdaa calooshu waxay ku bukootay laguma baansho colaad iyo colaad la dumo iyo dhiig la daadsho waa meesha calooshu ku bukootay waa waxaynu ku calool bukoonnay waa waxaynu ku dhibaatoonnay inuusan baanta qayb ka noqon in la joojiyo in la soo afjaro in la soo ururiyo
سكستو أو سورة قلة أدي أدب دمها تنتين هذا الك أنا نقول رجينا واتكرر على نغنا إنسان وحبذنا وكلوا وديه لكن مناسبة ووقت كذا أدو دار هذه أيام سوكو سنة يا إلهي توفيق ده هنا وافجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وقت كذا أدنو هيا ضد بذن وحيلين سلطة نادي لهين أسيها تي وح جد ويجعد سنة يا إنا بنت لان دميو أنت روح كلا بلافين سودان عبد الله أبوكر أيام مركان ويريا أو ليرا دو قردو سودان عبد الله أبوكر أو بنت لان قدام بين دونا إن شاء الله تعالى سلطة دينك صاد وحن عطسنا يا إنا وقت كذا إن شاء الله تعالى إيه لازم ضر عليه بسم الله الرحمن الرحيم قدوم يشروع صلاة دين تا حبناها الله بدك قلة علم الدين كا وحجرت كا هوين كا بديها لما أنت وان سلام يا حضرة السلام يا سلام السلام ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام قدوم يا همبليو همبليو وأكو جرب تاعنا هاي وأكو دعائنا هنا وأكو شقينا انت مركان سلامتي لك دافو انا وحان هاي وفتي كسعودا دولد بودلان اوله اسمه اوغال اقوم يهنو علماء الدين وحان نكون نمي تلو دولد ان كان نمي ايو دادك ان كان نمي وحان ودنا سلام انا ودنا قدامي قدامي نغا قدام سلامتا سلامكم بعدي أنا قدومي إيو وحينو تال لوا فرحضون فرحضو حن لوا دعنا الصومالي وواجوش هنسه هيتاي وما أنت هبر قدر مرتل كده قات فرحضنا وحينو تهاي كل مدوك يبلنا عندي لما كلا يقانو وامتانو فرحض لوا دوا عن الصومال ده ناي تاسو عادي عادي عندي كابلينا أنا قديار بانو ناي وحاول يدي إلى إنك تلاقي خير بان بدنا بكون رجينا إلى هنا وحنكبرينا حلك إنه كلف بدهيو أنا قلنا ما عوان هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو مهسين يا سيدا وقت جاي يقول قالي جزاك الله خيرا مركان بنتلان هذا كبح برتمها الصومالية سو هذه بيل صومالية دو كتر سن بيلها وجود دكان هذا بدن بنتلان qayb kamida Ethiopia galmudug gedo meel meel badan diga Jubaland waxaan u yeeraya ugaas Ahmed Barre Takoy oo ku hadlaya magaca beesha Soomaaliyeed ee sede Mareexan ugaas Ahmed Barre ila soo dhaweeyaa adinkoo aad u mahadsan ugaaska ila soo dhaweeyaa insha Allah een aad baan idin kaga mahadnaqayaa sidaad u ilaalinaysaa nidaamka oo aad u fadhidaan madaxda meel kasta nooga timid uga soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalameen allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala aali sayyidina muhammad wa sahbihi wa sallam allaweyn ilaahay ba jira amarkiisana socda waxaan salaamahayaa qabiil ka habar gudir oo talada midaysan oo hoggaanka xafladdi lagu maamuusi lahaa dhigay oo isugu yeeray Soomaaliyo meel ay joogtaba gudoomkooda qabiilkooda iyo gudoomiyahooda iyo guddigooda iyo beeshooda dhammaantood مدراء يا مروبة واحد يا أنت أيو يارين أو حفلة دا أيو دجان كسو قيب كشيء أو سومالية اسم كسو إليهن يا مجع كسو إليهن ب وحنكون سلام هيا سلام تا إسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام بعد جد أرين لو فرحه oo lagu reeyo oo la akido bay soo bandhigeen Soomaaliyana ugu yeeray amarka Ilaahay baa leh waxaan u arkaa inay tahay furihii nabadda
horumarkii nabadda midayntii Soomaaliya wixii xumaa oo baxay iyo wixii samaa oo furmay inay tahay baan u arkaa ayagiina waxaan ugu ducaynaynaa ilaahay sharaf iyo cise inuu idin siiyo waxaad abaawisheen ood Soomaaliya u abaawisheenna ujeeddadii ay ka lahayd oo wanaagga ahayd ilaahay idinla qabto idinna gaarsiiyo intaas markaan ka gudbo beesha qabiilka marraxaan sade darisna waa tihiin meel kastoo aad wada joogtaan kob kastaba deegaamada ay tagaan dad daris ah oo walaalo ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo mahad iyo dhibba kala sheeganahaya baanu nahay annagoo saasana arrintii mudnayd in aan isugu nimaadno ama ku heshiino ama aan ku midowno qolo unbaa dhalin lahayd adinkaa dhaliyey waana sidaad u gaarteen go'aankeeda intaas markaan ka gudbo guddoomiye shuruuc iyo guddiga kalaba taariikh anigu waxaan ahay boqol jir qarni maan joogaa nin qarni joogaana wax badan buu soo maray guddoomiye shuruuc allah ha ka dhigo guddoomiye cabdullaahi ciiso kale taariikhda uu isleeyahay ama habargidir leedahay maqal ma ahan ee annagu xogogaal iyo goobjoog baan u nahay markii wanaag soomaaliyeed ay u istaagaan ama u midoobaanna go'aankooda iyo taladoodu miray dhashaa intaas waa idinku hambalyeynaynaa waa idinku ducaynaynaa waa idinku garab taagannahay waa idinka qaadannay qodob qodobkaas weeye qodobka kaloo uu heliya annagoo idin garab taagan oo idin haddii la kuudmahayo idin ayinay oo idinla qaadanay go'aankiinnii oo dhibta adinku aad ka daawowdeen midaad adinku dhexdiinna dhibtaas ka qabtaan dhibaatadeeda inay ahayd baan ogna dariskiinna dhibtaas inaad ka qabteen baan ogna markaad garateen inaad tiinna daaweysaan midda kale oo Soomaaliyana aad daaweysaan gogol guud oo Soomaaliyana aad dhigteen haddeed waa ii tiri weeye wax laga dhaha ma leh qaadasho ma ogiyo af kaloo ay leedahay lama arko intaa markaan ka gudbo waxaan ahay nin haddasaan u sheegay qarni jooga qarni nin joogaana qarni nin joogaana wax walba wuxuu yidhaahaa waa dardaaran dardaaran wey waxaan maanta Soomaaliya ugu dardaarmahayaa anigoo hadalkaygu dardaaran yahay oo waqtigiisii soo qaatay Soomaaliya waxaan ugu dardaarmahayaa sidii culummadii noo furtay hadalka ay yiraaheen oo adduun iyo aakharaba xusnayd in la qaato in la qaataan Soomaaliya ugu dardaarmahayaa waxaan ugu dardaarmahayaa maanta Soomaaliyo qof 20 jira oo aan waayo arag ahayn ma jiro wixii aan soo maray iyo wixii aan aragnay iyo wixii aan mudanay Soomaaliya waayo arag wada weeye maantana dawlad baa noo dhisan dawladdaas oo madaxweyne leh oo ra'iisul wasaare leh oo wasiir leh oo baarlamaan leh oo ciidamo sharaf leh oo u halgamaya ummadooda iyo horumarkooda leh yaa noo dhisan waxaan ugu dardaarmahayaa Soomaaliyo horay in loo socdo lana ayido dawladdu madaxweyne meeshuu gaarsiiyo madaxweyne markuu beddelo inuu ka sii qaadaal raba madaxweynayaal horaa noo soo qabtay oo midnimadii Soomaaliya soo ceshay meeshii ay keeneen bay ka sii qabatay dawladda hadda joogta tilaabadii waa sii socotaa in dawladda mucaarad aan lagu noqon ee la garab istaago Soomaaliyana midnimo ku wada garab istaagto yaa loo baahanyahay hadday odayaasha dhaqanka
وكم مدية هاي دكتور شروع ومانتا على مسار كي انشوغنو ودن كستوى اوشقين هيا دن سياسة ديت ايا دن دك غنبا اوشقين هيا وحالوبا هيا هاي انا يوقن تدان او ضياشا داقان كو نمبا امانا هيا يونا ما هاد علينا هيا ما ايسان قارن هاوشو دي وليحل كو دي ما ايسان قارن او مقودنين لكن اور كي كتش عليهم waxaa loo baahan yahay in ay odayaasha dhaqanka dadka ayaga wakiilka ah in haddii ay istaagaan ay garab istaagaan ummada Soomaaliyeed ninkii la doorto oo madaxa ay garab istaagaan mabda'a midnimada Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan dadka ay wacyi galiyaan dhallaankanaga aan la wixii cadaw uu san naga sabanin xagga diinta iya haqa dhaqanka odayaashaba wacyi gelin weyn laga qaato yaa loo baahan yahay waxaan ku soo celinaya war habar gidiray wixii aad ku ad qaadateen way idin la qaadanay waana idin ku garab taaganahay waana guul noo soo hoyatay guul loo soo hoyatay jaha ilaahay bayna ka timid adinkaana afkiina alla ku soo xiray waa nabad waa walaalnimo waa heshiis waa horumar intaas hadii la ku mahayo baanu leenahay su'aal baan Soomaaliya dhaxdhigaya maanta waa wada joogtay war habartiin iyo aabihiin kaydin xiga Soomaaliya horta kaydin xiga arintaas waa su'aal idin dhaxta la of kafaalood rabta waxaan idin leeyahay waxa saatihiin waa in hadii la ku mahayo islaanimadanada iyo diintanada iyo afkanaga iyo dhalashadanada aan ku midowno qarannimada aan ku gaarno waa idin salaamahayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh wa calaykum assalaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh ugaaska aad buu mahadsan yahay waxaan mar kale iyo mar kaleba idin kaga mahadnaqayaa waqtiga aad noo huraysaan dulqaadkiina iyo sida wanaagsan ee aad noo dhegaysanaysaan marka hadii aan markan waxaan rabaa inaan u yeero malaaq maxamed malaaq yaquub malaaq dero oo ku hadlaya afka malaaqyada koofur galbeed ama degeenii mirifle oo aan rabaa inaan halkan uga yeero soo dhawow ugaas haye maaleena soo dhawey waxa la iga wasan yahay malaaq ha la ina soo dhawey fadlan بسم الله الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وأصحابه أجمعين رمان سلادين الصوماليات رمان غلياشا دولة الصوماليات بهذا الصحافة قبلها أنا شرفت بدن رمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب رنتي ومالين قيمة بدن ومالين فرحدات ومالين عنده كرنو وقوشي سوماليا او كابي قلو سارين هاي ودكتهين لباتن ايو سغال سنو ايا وحان فرصت سين اي قبيل فرصت دا عن سينين وقتهين وحيالها لقد حالي waxaan u leenahay dadka walaalaha ah afar sama talisi aad erkooda waxaan idin leenahay hambalyo waxaan idin leenahay hambalyo walaalkeena qiimaha badan professor Abdul Qadir Maxamed Shirwa waa nin qiimo badan oo aan aad u naqaano runtii hadda ka bacda Soomaalida af Soomaaliga maay imaxaatri waay waxaan rabnaa inaan hadda dastuurka lagu daro qof aan maay imaxaatri ba aan ka seeyne in madaxweyne laga dhigo adiga dhaqan laga dhigo maxaa yeelay adiga dhaqanka Soomaaliya oo dhan ayuu wuxuu u yahay dhaqan madaxweynahaana Soomaaliya oo dhan ayuu madaxweyne u yahay haddoo nin u soo cabado ama u soo dacwoodo afkiisa garan waayo marka xilkaasi oo loo eedmaday sidii la rabay uma gudoonin hadduu waxaan idin leenahay intaas waa idin hormarinaa
dadkii saak iyonay hadda la joog idin dhageysanay oo masraxana lagu marti qaaday ayaan jecelahay inaan u beddelado afkooda hadhow ayaana walaalkaana qiimaha badan professorka hadhow ayaana walaalahdaana guddiga reer Abargadir muddo badan hadduu jiyeen oo iyo hasuubiyeen inay markaasow hal qiimo madan ku deero guddiga ha ka soo biyaan lan qiimo badanna hanin magacaawaan runtii may balana eed yeedan ka mahadsinin may mahadgaareen naqay dadyowgar Soomaaliyeed oo daafaha meelaha kale lagu wada sheenay oo maanta kulankan masrax agnay la roogan oo garaadada la salaadinta la malaaqida la ugaasiyada la wabarada la nabadoonada la dhamaantiyo oo han fadhaadan in iyo masraxan ha ku qayb galaan shirkankan la jeer garaayan ha ku qayb galaan oo iyo antenniska kooyaan oo markhaatan ku naqdan lanka qiimaha badan leh Soomaaliya in aan faa'o ahuba Soomaaliya in aan faa'o walaalahan reer abu gedar han saaran in iyo ha ku qayb galaan kooyana maylat lana mahasintin jasaakumullahu khayran wa jasaan abtiyo dadka afara faran hadalay qiibti digli marfal dhaani haysta in suu ka keendo ayo ee diyaadan mahasintin hal kelmo oo aan badanayn oo dardaaran ah yama han jeediyay walaalahaana reer Habar Gadir iyo adeerkooda Maxmuud walaaliyaal ma yatiina dad qiimo badan walaaliyaal ma yatiina laf dhabarka Soomaaliyeed walaaliyaal ma yatiina dad ol ka faana koro oo aqoon ee ilmi ee walwalba bakaduun iyo noo maal meel kasta kelmad yar la haseen kana naqay dheegaseen kelmad yar la haseen kana naqay may haytana colaada hor yamood ku haytan la siinlay maanta may siin ku codsadaana in nabad hor yamood ku naqatan dadka Soomaaliyeed amaantii sidaas siin ku codsadaan Soomaali may la reey afalla wa aman salafa walaa dhidhiyan laatiin saqal sana lan walba wal dhibaatay Soomaaliya dhon is dhibaatay habar gaarirta naftatiye aan wal dhibaatay leey barma ka jarnayoon dilka ka jaratay leey marka walaa qaso dhon in leesku saamaha walan baahinyi khair alla sinsay eed eedan mahasintiin dhamaantiin walaa qoyara ee jajaray ariikay ay baal teegan markaas leey madag hayeen lulahay duhurna warroga hadalkana gadaala loo sii hortaba eed eedan mahasintiin hada wa billahi tawfiq wa salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh aadu malaaq u mahadsan yahay sidoo ii gartay laakiin de waqtiga aad ciriiri waa markaa waxaan rabi lahaa fadlan dadkan u yeeraayo inay xasuustaan inta meesha la fadhiyay iyo sida xaalku yahay daqiiqadaha labada daqoon aan siinayo aad bay aniga maxaa igu adagtaa inaan qof duub ah oo dhaqaneed oo qof Soomaali bulshada muhiim u ah inaan mikrofoon kala qabsado markaa fadlan waa idin ka baryayaa inaad waqtiga i siisaan markan waxaan u yeerayaa boqor Faarax Cabdi Guure boqorka beeraha Jareer Weyn ayaan rabaa markan inaad ila soo dhaweysaan boqor Faarax Boqor Faarax Cabdi Guure ma arko Injineer Faarax Cabdi Guure boqorka aawe okay gadaal uu ka soo socdaa marka saafkii aawo marka fadan saafka la ila soo dhaweeyay boqorka insha Allah meel dheer uu fariistay isagoo beelaha aan aaminsanahay inay Soomaali u tiro badan yihiin ka soo jeeda haddana wuu ixtiraamay inuu meelaha hore soo fariisto waa diiday oo gadaal buu fariistay marka boqorka la ila soo dhaweeyay adinkoo aad u maasan insha Allah taala sidoo kale waxaan codsan lahaa haddii ay suuragal tahay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ka socda beesha Maxamed Gurgaarte Madibaan inuu isagana ii soo dhawaado si markii uu boqorka ka baxo aan u yeero insha Allah aad buu maasayn Bismillaahir Rahmaanir Rahiim dhammaan marti sharafka xafladan qiimaha badan isugu yimid maanta oo ugu horeeya gudoomiye Shirwac xildhibaanada labada gole
salaadinta qaybahooda kala duwan siyaasiyiinta ururada haweenka dhallinyarada iyo culimada diinka dhammaan soomaali weynta isugu timid halkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaan rabaa inaan laba kelmad idhaahdo xafladdan guddoomiye shirwac lagu doortay habiyo oo beesha habar gidir muddada dheer intay soo waday ku soo gabagabaysay waxay iftiiminaysaa ama tilmaan cad u tahay nabadda soomaaliya inay soo dhowaatay aaday u soo dhowaatay xaqiiqdii laakiin waxay u baahan tahay dhammaystir markaan leeyahay dhammaystir habar gidir waa hormuud markaan idhaaha hormuudka beelaha hawiya ayay hormuud u tahay waxaan rabaa midnimada ay samaysay beesha habar gidir oo guddoonka loogu doortay barsoor shirwac mid la mid ah waxaan ka sugaynaa insha allaahu mudulood beelaha mudulood waxaan ka sugaynaa sida midda habar gidir mid la mid ah markaasi xoogaa tallaabaa la qaaday tallaabadaas waxaa xigta soomaalida inta ka soo hartay mudulood markaan leeyahay waxaa meeshaas ku midoobay hiraab hiraab hadday midoobaan waxay la mid tahay soomaali oo midowday waxaan ka rabnaa 30 sano yaa la soo socday ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf ilaahay loo noqdo waddada xaqa iyo xalaasha a lagu noqdo yaan ilaahay ka rabnaa maxaa yeelay masiibooyinka iyo dhibaatada fatahaadaha haraadka iyo oonka waxaasoo dhan sabab ay leeyihiin sababtana waa aadamiga waxa ay samaynayaan culimmadana waa og tahay marka si aan uga baxno insha allaahu ha laysdaba qabto waa dardaaran guddoomiye shirwac waxaan ku dardaarminayaa cadaaladda inaad cadli samayso yaan kaa codsanaynaa ummadda waxaa deeqa cadaalad wax kale oo deeqi kara ma jiro cadaaladda inaad ku dadaasho waan kaa codsanaynaa waxaa kaloon ka rabnaa meesha soomaali meel kastoo ay joogto xaadir ay ku tahay hoolkan inay ogaato dagaal waa dhammaaday wixii siyaasad isku cayrsanaya waa dantooda siyaasadda waa danley danleyda waa iscaysataa weligood isma dhaafayaan siyaasadda waa meesheeda laakiin shacabka soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay ka baxaan wixii hore waxaan ula jeedaa habar gidir hoggaankeeda hadda iyo guddiga la shaqeeya guddoomiye shirwac go'aankooda hadday adkeeyaan waxaa dhammaaday wixii magacooda dembiyada ku gelayay magacooda dhibaatooyinka ku samaynayay magacooda wax badan ku hallaynayay ayaa meesha ka baxaya mar haddii habar gidir dhibaatooyinkii wixii waday ay meesha ka baxaan mudulloodna waxaan rabnaa sidaasoo kale inay ka baxaan muqdisho oo waxaa imanaysa nabaddii aan naqiinay ku soo noqoto inta laga soo lugeeya kaaran habeen 9 saac lagu tago madiine salkeeda dambe taasna waxaa keeni kara midowga waxaa keeni kara midowga hiraabaa keeni karta soomaalida kale way ku kaban tahay marka warkayga inaan badiyo ma rabo haddaan idinku badiyo raalli ahaada ha lays cafiyo wixii la kala galay iyo wixii la kala qaatay soomaalina ha israacdo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu injineerka boqorka aad buu u mahadsan yahay ugaas maxamed bashiir ugaas